ما الله يمخلا. السلام عليكم عيارتي يا الريال. ام سوري كوح ذا ريس عاو كوح والاقو انسي كوح نواباشا ليس زمزم. وعليكم السلام التاسة امور مية سود دواو وربان اذين هيا ور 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 سود دواو والله وبالله وطلع أنا أقول عاود دقال عن ديار وعدي علين كرتنا ما شرتو ولقى هانو دقال تبع ما أركتين رم الله أنا الكريم هانو صو هانو تري هذه ولقى وحال دقال تبع ما أركتين peaceful أهي peaceful دقالك ونعبة هاي ونبدا نشعل هاي ونباتة ونعبة هاي وقردرة ونعبة هاي مرك كل جي سود واد وعليكم السلام مرك لو قرد الرئيس أنا جوا إذن شيء فرت مرك أفك الله يجعلي أنا وان هالله يا لكن أنا قلت لي أجمر يا وح لي جش شيء يلا عينه I don't mind it لكن ما لنتو أنا جوا فرت أفك الله يجس يجعلي وان هالله يا وأنت أن هالله هالله وان حناق سنة هاي عاوة وربان إذن هي سود واد وان والله إذن كبت كبت بيجت عاوة حناق سنة هاي ايرون نصاو افر ما كان افرك شيطان با الى قوتي شيطان با افرك الى قوتي اعوذ بالله من شر شيطانك اسكن نار شيطانك ولا حرم حلو دها وحو كنت سينا بلاي وكنت سينا صايع صايع بليز اند بليز وحا ايدين شيغيا مولر واك سلام ولالكي مع سو دو وحا ايدين شيغا بليز هلا شير غري وحان ربا فيديو غانيتو بليز إن ليش أروح بدن إن شر قريما إذن ده فيديو كان مهم ودقال دقال واي دقال دقال مهنا ودقال إلهي بين كل دار الشيء دول مجا هالكاس جار كبر أو أركان وكبر مركا كبر تندو حد سكون ما ليس أنا واحدة هاي أبا إيشو وحبة متيه أنا هذا رتو كل شيء جاي سنكون نفلاتة ما فهمتي سنكون نفلاتة هاي وكل شيء جاي أروح مقريو أنا وهنا لا يدعت أنا كبقنا مالها مفاد مقدشان وان كولاد دقان هاي اوانا كان باكتو مقدشو اني اديقان مقدشو اسكو قابلينا اني وحبد اني وحبا ميالها ايسو ممارن اباي وحبا ميالها ايسو ممارن حالا اسكا قادة عاوة ايوكا عسانت هاي اني وقو دولمي وان نعب هاي وحالا وحاس وحالا ها اي ينو قفك مركو كبرا او كبرا هنا من نبض بس إنك نبض أمبارنا هاي قف كمركو كبر وكبر وكبر ونم عدا إلى هاي جرن وعي وجرن وعي رحمة وهايست وجرن وعي إلى هاي وحوفري وجرن وعي النبي عليه الصلاة والسلام صوبنا إن سنة ذيسة كرب وكاذي يا مركز مركزات قد وعليكم السلام ورحمه وحما سلامك ربي ما ايدي شيغ وحنا اقسن هي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بليز هلا شير غري ويلك ولالكينا وعايا ارنت سي او جيرتا وخ انكيغا شيغيا دغيينا كو مقلو سومالياي انيغو غردرد وا نعبهي دولميغا وا نعبهي انيغو ان لي غردريس ما جيعلي ورد عليكم السلام دد ان لي غردريس ما جيعلي غبد حدا ان هايستو حدا ايدا لا غردران لهي مانت والله وا اوهيرين لها أنا يقول دلمي جم متشعلي قفنا أود إنا أشيعت ودلمي قفنا إنا وهن جبت وريا واحد ويا واحد دلا إلهي وواحد دلا قفك وهن جبت الله هذا وين دلا يا مكان قصة ماينة يا ما فهمتين وحنا قصة ماينة ما وقت النفط إلهي إنه ذكاء قاعد كرا ما وقتها أسكري جا الصوت دريس الصومالية وألعقت الصوت سينيس أما قفك ألعقت الصوت سينيس إرهب تقفك أنا أدرت أدشد مؤقتة إلهي إنه أود اللوها إجعمها إنه كاحرة وملك فريسين كرا إلهي مؤقتة إنه أود علامة إنه كاسو صار كرا مؤقتة إلهي إنه لبذا جعمود إلا بذا اللوها عريان كاري وكرس كفريسين كرا وحاسرن أبا إيش واهل مام did she think that I'm the boss soo dhawaaw qali wa alaykum assalam please video ga hal shar gareed anigu anuma digaalta ma kowdha anigu
والله ولا لا أنا رحمة thank you you know what أنا دول مجانا عبهم there's a thing that وحو حاجة مسك حدا قليه إيه وحى مسك حدا قلين ولا ليالو هلا سكوشة الصومالية أنا يقول دول مجوان عبهاي إنا رحمة أنا يقول كو إما ده أود كوشة تأود يا شجن كر الصومالية إلهي بأود شجن كر إلهي بأود شجن كر قف كلا أود مش شجن كر سدي قف بلو آدن الله سان كنا فلقة أو نفتك أبيح كرت أو أو even you cannot سواح الصبح هذا سوكا الحمد لله الشكر لله رحمة عليكم والسلام حبيبتي سنوا الصبح هذا سوكا الحمد لله الشكر وربنا ما الله بالله قد شرا وإلهي ما تكبخذ قبلنا الصوماليات ما الله الله ولا شيء لأنه سوك بقى عدا شيء إلى نمبر كذا نواها يا أنا أقول علماء الدين الصوماليات إيه أمد الصوماليات وحن لا يهي وحن إدين سيي لباتني أفرسع 24 hours gudaha hada hadii ani gabadhan la xagali waayo ani igabadhan hadaan la xagali waayo hada sheekada wiilku waa ka soo tagtay wiilki jawhar masaakiinka waa sheekada ka soo tagtay sheekada waxay maraysaa hana iyo gabadhii wiilka dulmeenaysi ani iyo gabadhaas hadii Soomaaliya islaanima iyo Soomaalinima iyo bilow aadinima nool la xagali waayo wallahi oo billahi oo tallaah meel erbeena la tagaysa meel erbeena la tagaysa أنا وإقبال كرتين ولا شيء أنا قد دول مجان نعبها كردر هذا نعبها ويلك يا وع دقيين وحكم أقل إذنك آمين دقيين وحكم أقل السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته رمضان كريم كل عام وأنتم بخير iga idaman Soomaalida dadaysa ee dumar meel walba ay joogan wa izin salaamaya waxir isugu marka ma la maqla ma maqashan wiilkan wiilka ma maqashay dhanka iska naran ba leedihiin ma maqashaa wiilka walaalkiin ah ma la maqla ما أنا وش هكذا أنا بيسوي ورك ورك أنا وده ما هذا ملاي مخلع ملا مخلع أبو هذا المركلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان سمعلي ده رمضان كريم كل عام وأنتم أهلاً ليه رأي دمر بميل وبو أجوبتين أوكي والله مخلع أوكي وحن كويدي هذا قرر علي أهم ما أنت وحلا بلن سنة قدوميها دقمده ها ee محل ده sheeg maxaad kala kulantay بسم الله الرحمن الرحيم mar labaad iyo mar saddexaad boo salaamaya Soomaalida walaalahayga ah maalmahan boo waad wax sidaad ogeedeen baraha bulshada waa tan saarna ani baraha bulshada uma soo korin Soomaali inaan dambi geliyo uma soo korin Soomaali inaan qaalak aruursado Ilaahay subhanahu wa ta'ala na marxaati u ka yahay abin dhaxlaas waxaan idin sheegay in gudoomiyaha degdegow soo wacay arrintina uu gari doono xal la gaari doono insha Allah sida uu ii sheegay gudoomiyaha saaka markii aan u tagay aniga iyo dhowr oday iyo islaan hooyaday ayaa u tagnay waxaan noo sheegay gudoomiyaha in gabadhii uu la hadlay in ay ismari waayeen in iyada iyo odageeda xataaqadka isla soo gaareen waxay dhahday uu dhahay warqadii hadda ka hor aqoreysay markii Sheekh Isxaaq dacwada ay ku socotay oo nimanka ay dhahayeen dhulka anagaale ay dhahayeen maxaa ku qornaa warqadaas waxaa ku qornaa dhulkaasi waxaa loo aqoonsan yahay dawladdu waxay aqoonsan tahay in masjid laga dhiso Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo ayaa maaragta lagu aqoonsan yahay waxaana lagu maaragtay dhisaayo gabadhaas maalintaas waxay dhahday warqada dugsi maxaa ugu qori weysay gudoomiyaha wuxuu dhahay anigu warqadaas ay celisay waayahay dugsi waxa la jiray isheeg warqada ma ku qorneen haddii warqada dugsi oo aan ku qori lahay maanta warka saan ma aha lahayn okay waxaan dhahay aniga iyada waxaan ku balansanayn dugsi ina meesha ka dhistay haddii ayno dugsigiina waa la dhisay qol 6 meter ahaa la dhisay maanta inaad iyo madax adayk iyo kibir iyo anaaka qawi weyn su-aalada waxay tiradaa qawi aadmi ku faana qalba yara ku filaata
maanta aniga ka awood badan ayaa dugsiga la iibgeeyay ama ana meesha shalay dugsi inay ayaga isku ogeen ilaahayna waa ogyahay kitaab jaamacna gacanta u gashanaya waxaana keeni karaa dhowr markhaati oo wax xaqiijinaysa arrintaasan keeni karaa haddii la rabo marka gabadhii waxay ku adkaysatay meeshaas masaajid naaga waay naagahana ku dukanay dugsi gurigiisa dhexdiisa aaga dhisa okay haddii aan haya dheho oo aan qaato beri ka maalin dugsigan waa laygu imaanaya xaliil ahay sheekh soo wareeji miyaanay sax ahayn idinkeen idin weydiinayay haddii aniga soomaali weyn idinka aa idhahaysan macalin isxaaq tanazul dagaalkan waa daba dheeraaday tanazul ay dhahaysaan haddii waa gooni ani walaalahayatiin anigu maxaal jiri ishaq soomaalida waxay tiraa lax walbaba inta la geeda la ekyahay xaarataa baa layidhi anigu awood malihii facebookgaasa ama aragta awooda inaan kasoo hadlo aan walaalahayga muslimiinta ah cabashadayda iyo maxaa la dhihi jiray dhibaatadayda in aan u sheegto awooda ani wax kaloo aan samayn kara ma jiro liannahu anigu ma hubaysnin awoodna malihii ilaahay subxaana watacaala awood leh bani aadma awoodiisana wax ay tahaaba jireen aabi haamaan qaaruun aawe fircoon aawe kulluhum ilaahay waa halaagay ma fahmaysaa soomaalidu waxay u sheegaa wax meeshaas natiijo ag inay kasoo soconin ummadoo dhana u sheegtay in meeshan masjid ay noqon karin oo gabdhaha ay ku dukadaan in meeshan dugsi ay ahaan jirto dugsina ay ku wanaagsan tahay ciinaad iyo madax adeegnimaa loo diidanya iyo maxaa iga qaadi kartaa arrintan waxaan jeclahay soomaalida dowladda dhexe inay gudiso qof walba soomaali ha igu caawiyo haddii wasiir taqaaniin war haddeed xil dhibaan taqaaniin haddii madaxweyne ama prime minister gaarsiin kartiin arrinkan hala gaarsiiya dowladda dhexe markaas haddii aan wax ku waayo waan arki doonaa laakiin waxaa ogaanaysiin kallafahayga ahaan xataa inaan maaragtay baqdin u qabo hadday wax yar i gaaraanna iyada ka dambayso ama la ii xiro ama aan dhinto gabadhaa soomaalida ha u qabsato soomaaliyey ogaada haddii aniga aan khiyaano wado ama aan gabadhan ka xaq daranahay ama aanan ku ballamin meeshan dugsi iyo masjid in laga dhiso ilaahay wax uma adduunka lagu arkin ilaahay subxaana watacaala allaha igu soo ifay allaha igu ciqaaba adduun iyo aakhirabo oo allaha igu daro kuwa jahannama lagu xiro weligoodna aan ka bixin allaha igu daro haddii aanan shalay ballanta ay ahayn inaan dugsi meeshaas ka dhisna iyo masjid maantayto madaxinaad iyo kibir ayaa maaragta ma ogi ani maalin dambe inaan soomaaliya facebook idinkala hadli doono ma ogi laakiin waxaa idinka codsanaya intaad garab igusi kartaan inaad garab igusisaan meeshan dulmiyaa ka socdo dulmiyaa ka socdo kii wax ogaana waa isgaabinaya maaragtay kii madax ahayna maaragtay waa kane saana la dhahay dhibkaanaa jiro jowhar waxyaabo kaloo badana ka jiraba oo aniga mehe dad kale xataa ku dhacdhacay oo ilaa haddana cid soo hadal qaada ayna jirin laakiin anigu waan hadlayaa inta nafta igu jirto ma aamusi doono inta aniga xaqiigu maqan yahay ma istaagi doono ma harsan doono xitaa aniga kuwii aniga dad xigtadayda ahaa kuwii xigtadayda ahaa ma loo hanjabi ma aqaan xitaa ma aragtay waxay ku leeyihiin iska cafi iska dhaaf oo maxaan dhaafaa oo maxaan dhaafaa oo maxaan cafiyaa masaajidka miyaan ku dhiganahay ani dugsigaas yarka ay ilaahay aan ku caabudo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu waalid dugsigan walaashay isii ilaa hadda maya sooma taagna haddee soomaali go-aanka idinkale idinka sugaya hadal waa iga dhan yahay haye soomaaliya walaalkiin ugu hadla hadla aniga hadal gadaal u ii dambeyna hadla hadla qoraalkiina sugaa hadla soomaaliyey taasi aakhiradeeda meel xun ayay u dambaysaa waayo dugsi qur'aan ee xoog ku qaadatay haye maxamed faarax soomaaliya soo hadlo horta mid ogaaw anigu horta waxaan ku leeyahay hal wax naagtaas anigu aqoon uma lihi waa gabar soomaaliyeed oo islaam ah oo ila dhalatay waxay iskugu dhijinayna dugsiga iyo masaajidka anigu ilaa hadda iyo soomaali way fahmi la-yihiin wallahi waa anigu qudheydaa fahmila anigu qudheydaa fahmila ma aqaana qaladka aan ka galay aniga waa idiin sheegay inta aanan facebook
imaanin ka hor anigu waa toogtamay waa wacay waa u sheegay qur-aani waxaan dhahay maxaa gaaliya anigu xitaa gabdhada mutadawiciina inaan aruuriyo masaajidka keena waan dhaqayaa aan dhahay la ii diidayaan kuu sheegay adiga meesha shalay masaajidka markii oo la dhisaayay xataa yarka waardiyaha ah oo ka ahaa waxaan isku dagaalnay habeen ilaahay ka baq meeshan waa masjid ma aragtay adig gudaha inta isi gashid meeshan bulukeetiya daadsan alaab kalaa taalo walaalo banaanku u fariiso iyo adimaa meeshan ikeena adimaa lacag siiyo ani intaas waxaan u bixinay u dadaalaya maxay ilaahay subxaana watacaala gurigiisaa la dhisooya dugsiyaa la dhisooya maanta markii waxay la gabagabaya haddii anigu kuma aqaan xataa dhulka muu aqoonsaniya dhahda anigee kuma aqoonsaniya dhahdan horta mid ogaa midaanmid ogaa hod midaan hanjibaada oo aad tidhaahdeen soomaaliyey caawa haddaan dhinta ama wax igu dhacaan gabadaasa anigu idishay ama gabadaasa wax ii geysatay horta waa wada ognahay ilaahay wax kuguma keenay gabadaasna wallaahi isma oo billaahi been ma kuu sheegaye haday wax kugu samayso haday intay ku shirqoosho ama wax kugu samayso iyadan sii noolaanaynin annagoo waxba ku samaynin annagoo waxba ku aflagaadaynin annagoo waxba ka caynin ma fahantay iyada deeq wacalaykum asalaam soo dhow muuna xabiibti waa ku salaamay waxaa waaya injineer walaalkay macaan soo dhawo gabadhaasayto waxaa waaya walaalay macaanay ilaahay haddaa taqaanid anigu nambarkaadan hayaa ummadda soomaaliya dhan baan soo wada siina wallaahi been ma idin saa igugu jiro xir wallaahi soomaaliya dhiid bay taagan tahay dhiid bay taagan tahay waxaan waxaa la dhahaa kibir baa la dhahaa dulmi lama dhaho wallaahi waxaas waxaa la dhahaa dulmi lama dhahe kibir baa la dhahaa waxaa waaye anigaa laandheera camal waaye maxay iga qaadi kartaa waxay soomaalida tidhahda waaye marka waxaa waayo walaalayaalo afur wanaagsan soo dhawo xabiibtii nuur runey marka waxaa waayo walaalay macaanay gabadha soomaaliya su magaceeda idin akhrina iisu waaba lay qore magaceeda waxaa la farxiya xasan xuuti farxiya xasan xuuti walaalay macaanay annagu ma rabno ummadda soomaalida oo dhan inaan kusoo bandhigo telefoonkaaga soo dhigo caqabo saacaddan problem aniga inaan abuura ma doonaye wixii inay xalmaanaan rabaa anigu adna waxaa sheeganaysaa awood ma soconaysa walaashay awood awood ilaahay baa iska leh awoodda ilaahay bay u sugnaatay qof bilow aadina qof kale awood u sheegan kara walaalayaalow ma jirto adduunyada wax laga qaadaayo malaha kiishale kor u kaadinayba maanta qabri ku jiro kiishale ilaahay caasi ku noqdaa naarta ku jiro kii ilaahay maxaa la dhahaa iisheeg ku kufriiba maanta busa hoosteeda ku jiro oo qaxqaxale mashiino lagu shido kii dahabka iyo sarirta ku jira maanta sakaraad ah kii dadka awoodda u sheeganaya maanta tabcaan ah marka gabadha soomaaliyeed ina adeeray waxaan ku leeyahay ina adeeray farxiyo xasan xuuti ilma ade mahad walaalkay macaan soo dhawo calaykum asalaam fatxi wacalaykum asalaam umu wacalaykum asalaam umu muminu calaykum asalaam akhra soo dhawo xabiibti gabadha soomaaliyeed ee walaasha najma thank you i love you too gabadha soomaaliyeed oo la dhaho farxiya xasan xuuti walaashay macaanay ilaahay ka baq anigu nambarkaaga ma doonayo inaa meelaha soo dhigo ma doonayo inaa adigu digaal kugu qaado ma doonayo adiga inaa ku dhibaato maxaa ka faa'iida hadda anigu hana ahaan ah maxaa ka faa'iidaya maanta facebook intaan soo fariista magacaaga nambarkaaga ummadda soomaalida u soo bandhiga anigu maxaan ka faa'iidaa bal waxaan ka faa'iidaaya ii sheega waxba kama faa'iidaaya marka walaalay wanaag baan rabnaa haddaan nahnay ummadda soomaaliyeed ilaa hadda waxaan taagannahay wanaag baan doonaynaa islaannimaan doonaynaa walaalay waxaan ku doonay rabsho ma rabna buuq ma rabna awoodda awiilkan u sheeganayna adna ogaaw ilaahay inuu awood kuu sheegan karo laba boqolo qofa idaawane laba boqolo faatixa kuusoo marta bisaa kugu filan ba adi wallaahi laba boqol oo qofo oo xaquu ku taagan yahay ninkan oo afar faatixa kuu marta bis caawa afar faatixa haddaan kuu marna wallaahi mucjizada biriya kaasoo baxaysa haddaan afar faatixa kuu marna oo aan ku habaarna maxaan ka faa'iideynaa maxaan ka faa'iideynaa ilan gabar soomaali biri haddaa xanuunsatay annagaa naga xanuunsatay
tomorrow intaan ku haba ilaa anigu waxba kuma samayn karo, anigu awood kuma sheeganay, beema ku sheegay anigu inaan ku dacweeyo, inaan ciidan kugu wuco, inaan anigu askar kugu wuco, inaan anigu ku handado, ha iga yaabin. Anigu ilaahay baan ku bari karaa, aan ku dhigka ilaahay xaqa ha ku tusiya. Haddaan anigu aan ku habaaro oo tomorrow meel fariisatid oo gacmaha lugaha kaa soo xirmaan oo xafaayada lagaa bedelayo oo curyaan aan noqotid, yaad curyaan u noqotay? Dad Soomaalida curyaan u noqotay. Marka walaalay, anigu xumaato xumaato kuma saxaayo. Islaan haddaa tahay oo ilaahay aad taqaanid, ilma adeeryaalo islaan haddaa tihiin, gabadhaas qorkii qofki yaqaana Muqdisho joogta, Muqdisho intee ka joogta abo? Halo, meeshay ka degan tahay ma garanayo, laakiin magaalada ummadda joogtay oo dhan way la hadashay, waana laga caagay, xataa odayga dhalay warka diiday, waana la garan karaa kulli qorshaha. Odayga dhalay hadalka waa ka diiday miya? Wallaahi yaabba yaabba, hadda ana maxaa ka faa'iida, ma ishee kartiin anigu gabadhaas hadda maxaa ka faa'iida dhibaatadeeda iyo murugteeda iyo dilkeeda iyo caaydeeda iyo maxaa ka faa'iida anigu hadda maxaa adigu kaa faa'iida walaashay macaanay? Waa bir ramallaan ilaahay intaa maxaa tiri hal talaan wadaa talaan wadaa Soomaali weynta i dhageysanaysa iyo adigaba waxaan idinka codsanaa 4 faatixan oo mar aniga iyo iyada qofki qaldan in ilaahay adduunka ku xukumeeyo bas warna intaasaanba ku gaabiye baan may wallaahi walaalow anigu ilaahay haddaan qofka ilaahay ku xukumiya qofki hadduu xanuunsado uu waashto isha ka soo baxdo oo sakaraad noqdo waa qof Soomaaliyeed maxaa ka faa'iideynaa markaan gabadhaas maanta haddaan inta 4 faatixa u marna ay wax ku dhacaan ay xanuunsata oy maxaa lagu dhahaa dhibaato gaarta waa gabar Soomaalida dan anagu baa ooyneyna raxma wa calaykum assalaam raxma dhagweyna xabiibti soo dhawaa marka anigu waxaan leeyahay anigu hadda waxaan taaganahay inoo bahasha marka lagaa badbaday bilow aadin baate Soomaaliya shaydaan uu ku qaadayaa marka aniga hadda dacwadan intaas soo gaartay ha intaanu sana ma socotay ha waxaana adiga iyo bulshadan hadda ku jirta meesha way qabsan kartiin 4 faatixa saliim ah haddii aa imartaano niyahu sabar inta meeshan ka dhaqaaq idhaahda mar dambe video barnaamij kas looga hadlayo inaan soo duba ama la filaayo soo galo kama hadli doono go'aan gaara hadda go'aan gaara sug Soomaaliya walaalkiin wuxuu idin dhahay Soomaaliyay walaalkiin wuxuu idin dhahay maxaa la dhahaa ii sheeg waa mahadsantaa Najma thank you ikraam blog baan saar wax danba ha soo qorto iisug blog baan ku saar wax danba soo qor ee maxaa la dhahaa ii sheeg en wuxuu idin dhahay waxaan ku talinayaa qofka soo cayta ma allaha cafiyo waxba ka saarin faraha ka qaad may waxaa ku sheega i dhageyso anigu qofkii cayn ahaa laakiin qubeeshkii qof lagu macayn kara marka waxaan kuu sheega waxaa waaya ummadda Soomaaliyeed wiilkan wuxuu idin weydiistay hadda haddaa i tirahdaan 4 faatixa ku maraynaa faraha ka qaad waan samaynaya maxaa talahaysin soo daayo wallahi aakhira warbaa jira wallahi cabdirasaq alteesa aakhira warbaa jira muuse wacalaykum assalaam been ha ka sheegin aabe xasan dadka xanuunsan dhan awgal blokyo reer jawhar aaway maanta dhex gashaan dadkan dulmi wada miiran waa dadkan they don't care soomaali ma maxamed ceeb maxamed gabadhaha cayn ceeb waa commentkaaga waa titira ceeb maxamed soomaali ma isceshanaysa guryihiinu dulmi ka socdaa maalin walba gabdhaha dishaane guryihiinu dulmi ka socdaa guryihiinu dulmi idil soo dhowo xabiibtii guryihiina dulmiga ka jira isceshan weyseene ma dad oo meel shishay jooga isceshanay qofka wixiisa isagaa xor ah maxaa loo habaaraa
dadka cayta maya iska daaya iga way mahadsan yihiin allah isagii aha isoo wac suk orda gabadha lala hadla abaayo soomaaliya isaga wax walba udhahaysa ilaahay dartiis ku daa maalin dambe dulmiga guryihin ikra maxaa lagu dhahaa ii sheeg in caawa qofka soo ilaahay dartiis kudaa xanaan fatxiyayaanan lagu degdegin gabarta horta gabar telefoon aanu idin qaban weysa maxaa sameeya text messagea u diray waa wace haddaan aboosu iska dhig gabadhaa wacaa sug waa kugu soo celilaa ii sug gabadhaan wacaa dhagaysta ma qabanaysa habeenka xalay tagay ha iga qabato gabadh nambarkeeda waa haya isugu waa kana mujadi inuu dhacayo marqaasi ma ka tihiin fardowsi inta kaasoo wacaa fardowsi nambarkaaga halkaas ku soo qoro ama inboxka ii soo gal habeen imaanlaa wacay makaa qabanaysa makaa qabanaysa makaa qabanaysa gabadha telefoonka ma qabanayso may gabadha lama hadaalay mulan fardowsa fardowsa nambarkayga waa kan qofkii nambarkayga haya ha soo qor fardowsa nambarkayga waa kaasa ma qabanaysa dee idinka horta you know what wax isugu nambarkayga soo qora 45 26 84 suga suga nambarkayga idiin soo qoraa suga I think nambarkayga waa saas ma hubo nambarkayga waa saas ma hubo intee kaasoo waca marka walaalayaalow walaalayaalow anigu ma gabadhi telefoon ma qabanaysa I can I just talk to him this morning I have so much information fardowsa life aa kuu soo qabana lifeka ka hadal wax la qarimaba jiraba hana safarkaaga safarkii kanada ma xas wallaahi ma xasuusto wax aan xasuusta ma jirto qof wax isku hay wax la qari ma jirto wiilka arrintiisa wax ma ka ogtahay gabadha wax ma ka ogtahay halkaas iskeena iga soo garbaxa maxamed faarax abaayo naagta alla ku kufris ku kufratay ha ku daalin war ha kaa dilin fardowse please inboxka nambarkaaga usoo gel ikraan asalaamu calaykum ani wax goono anigu arrinta wiilkan ma tahay fardowse war ma haysaa nambarkayga facebook ku jira waa kuu soo qoray ha isoo wacdo ummadda soomaalida sheekada aan la qaybsado wax anigu gadaal layskugu sheega ma aqaano when it comes to this maxaa lagu dhahay case markay timaado maama malyuun waa ku salaamay xabiibtii soo dhawaaw wiilkan keeskiisa markay timaado anigu wax inboxka lii soo galaayo ma jirto waa wax cad hana maskiinka aan garab istaagno please
اوكي وازم حو سو قري سوق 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 سو وعا ويلا نمبر كيس اي سو قري سوق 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 قفا وعا اي سوق و ايفر ايفر افرتن اي سغال رال نخد شن اي توان لباتن اي كو اوكي على انا رال نخد لباتن اي كو لباتن اي سغال لباتن اي سغال محاكو حيغو سداتن اي شن رال نخد سداتن اي شن محاكو حيغو تدباتن إيه لابو سقال ميوا نمبرك وحوا كان خلدن سوق أفرتن إيه سقال شن يتبن لباتن يكو لباتن يكو محكو حيغا لباتن يكو محكو حيغا لباتن إيه سقال سداد شن تدب رالي نخذ إياه قرالكي نهاك بانكو حكو سميه استاف سوق سو قرار كيس نصفي عن آخرنا هنا مويدين كرتا دوكسيغ ولالك دوكسيغ ميقاكو بحيسة واوعوا ويدينا ناكت وحي تير هذا بيقو قدر كلها ماشي دوكسيغ وحان كتلي غايا ماشي أهدا كساو عايا سو ماشي دوكسيغ وحان كتلي غايا كلها ميل محل لها إيشك أموري واكو السلام والله دلمي دلمي الدنيا dulmi adduun iyo aakhira meel aad ku seegaysiin ma laha gurihiina dulmi ka jiro masaajidii baa dadka ku haysatiin kitaabada ilaahay baa dadka ku haysatiin inteed aadaan intee la aada soomaaliya intee unqaxna ilma adeeryaalo waa bishii ramadaan oo ilaahay shaydaanka xirxiray oo laisku su naxariisan lahaa wallaahi yaabway yaab iyo yaabkii suu qofaa wacaa wallahi aakhira war baa jira wallahi anigu waan yaa meel la aaday ma garanay hana ma weydiin kartaa dugsiga guri halo salaamu calaykum magaca هاي انت ايه سوي عيس انت كاس انت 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 ودن كي شوكتا اوكي محاك اوكتا هاي ان ارن كان ايتو ويل كا ايدوك سيغا وهر داني كان ادر وكو سوا عمر كال هول كال كبادنا السلام عليكم نجمو وعليكم السلام codka kuu furan ummadda soomaalida ku maqlayso hore u gal ha salaamullaahi maasha allah waxaan ku leeyahay waqti waxaa lagu jiraa xaliima kayf xabiibtii soo dhawaaw haya oo ramadaan eh adigoo la arkaa inaa hata si fiican u afurin maasha allah shaqo culusna aad ku jirta ilaahay kula garab galo dhammaan eena anagoo dhanba Amin. Thank you. Waxa kale aniga ra'yi ahaana ra'yigaygan dhiibo rabaa si daqiiq ah. Haye dhiibo. Waxaan leeyahay walaalkay waxba adigana hadihin ii soo duceeya gabadhan ayadana waxba faatixada loo marin ayadana waxaad samaysaa iska sug waqti sii maadaama hawshan I think is only 1 week umaan maqlay a few days ago sheekadan way soo socotay anigu hadda gacantayda hadday soo gashaa sheekadan gacantaa hadday soo gashay exactly that's what I mean and hadda duu uma bilaabay sheekada hadda duu adigana kuu sun tahay laakiin waxa horaan sii jiray adigu waxba maad ka ogeen haqiiqatan marka waxaan leeyahay waqti hasiyo asagana waxba waxumaato u qaadin bini'aadam baa leeyahay iska sug waa intaas ilaahay quluubteeda usoo celiyo maxay ahayd ay ku naxariisato yarka waxaa u maleya wuxuu dhahay nin indha la abaay miya nacam marka waxaa weeye qofka sidaa oo ilaahay
maxayda waqtigiisi iyo juhdigu gelinaya inuu qur-aanka ilaahay uu rabo inuu dadka baro, maasha allah leeyahay. Isagana hadday i ka hor istaagtay, ilaahay waa fuura raxiim. Marka waxaan leeyahay ilaahay ku arkaya, anagana waan aragnaa. Waxaan ku nahay witness wallahi alcadiim. Okay, midan ku weydiina Najma, mid baan ku weydiina xabiibti Najma, soo dhawaaw. Gabadhan hadda intaan faraha ka qaadno oo wiilkan dugsi loo dhiso oo gurigiisa loogu sameeyo, tomorrow qof kale soo dulmi intu wax ma sameynayo. Exactly, ha. Marka ma qofka il xalima kayf xalima kayf xabiibti soo dhawaaw, kifaa xabiibti soo dhawaaw, waa ku salaamay. Marka dulmiga haddaan hadda ka aamuso, maamaliin waa kusoo qabanaa isu. Dulmiga haddaan hadda ka aamusno oo tomorrowna qof kale imaa, wax luma samaysana mise waa samaysana? Maya, waa runta. Ani maliga ka aamusa, macnaha maligii ha laga daayo oo ha iska dhaafo maligii, ma la daynayo. Just give her time, few days. Teeda kale wiilkan wuxuu ku leeyahay anigu caawa haddaad dhinto oo olay dilo gabadhaas, wax hadday ugu dhacaan gabadhaasa ka dambayso. Anaya, runta waxa ma kuu sheega Afrika sida xaqiiqdii. Aniga horta qof waxaan ahay Kenyan, sida xaqiiqdii waxa jirana waxa weeye ma laha kala dambeys. Qofka awoodda leh waa qofka marka haysto maxay ahayday ama dowlad ku jiro ama lacag haysto. Sida xaqiiqdii dadka yar oo waxba haysina maskiimaha cid fiirso ama cid ka danqaraysa ma jirto, waa awooddeydaa shaqaynaysaa. Marka gabadha sidaan xaqiiqda aniga aan maqlayay, hadday gabar xildhibaan ay tahay ama ay dowladda ku jirto, ayadu waxay awoodaa beri inay dhul helayso ama hunguri hadday meesha kusoo gasho, intay ilaahay ka baqdo wiilka meeshiisa u dhayso, bay meel kale way raysan kartaa sida xaqiiqdi. Laakiin waxaan u arkaa xujo iyo anaa awood leh iyo anaa kaa xoog badan. Waad mahadsan tahay, thank you, mahadsan tahay. Waa ku fahmay, thank you. Marka waxa weeye awood laiskuma faanayo meeshan. Haq waay, haq baa jira, haqiisan waa loo soo dhicinayaa. Asagana waxaan leeyahay waqti yarsi, just give few days and then waa arkaynaa hawshiisa u socota. Laakiin he has to fight for his right. Wallahi, to be honest with you. Thank you xabiibti, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Alaykum salaam. Maamaliin waa ku salaamay xabiibti, macmacaan ku siiyey. Waan kaa qaaday macanta, waan kaa qaaday, waan ku salaamayaa. Wiilkan horta hore hadda ka hor waxaa aad uga hadashay, dhammaantiina waa idin wada salaamayaa, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Wiilkan hadda ka hor waxaa aad iyo aad uga hadashay gabar la yiraahdo Fardowso Siciid Kookoolo, baa in badan ka hadashay social media, ha life usoo xirtay, dad badan oo kalena way kasoo hadleen. Runtuna waa run, beentuna waa been. Soomaaliya haddaanu dhahno oo waxaas hala iska daayo oo saan hala dhaho, anagu dad Soomaaliya ma nihin miyaa? Wax ma bedeli karna miyaa? Xaqa kama hadli karna miyaa? Waxaas way qasan yihiin. Waxaad sheegaysaan xildhibaan 4.5 kusoo baxday yaa madaxweyne hadduu yahay, ma dhihi karna miyaa? Waxaas way khaldan yihiin, asa Soomaali ahaan, asa Muslim ahaan, asa daacadnimo ahaan, ma waynaan anagu dhihi karinin. So wiilkan waa wiil indhoola ah, kow waa nin macalin ah oo dugsi dhiga, labo waa dadkan la midab kala sooco oo jareer weyn kasoo jeeda ama mtaqaanaa bantu haba sidii loo yaqaano, saddex qofka bini aadanka ahi dulmiga la dulmo ilaaha subxaana watacaalaana raalli kama aha dulmiga. Qofka bini aadanka oo la dulmana wuxuu fiilgaraynayo waxaa garan kara qofka la dulmaa garan kara. Aniga oo maantayto dadka la midab sooca aan ahayn, anigoo maantayto waxyaalo badan, maanta opportunity land jooga, ayaan dulmiga la idulmo mararka qaarkood baan indhaha wax ka arki waayaa ciilku inta iga bato, anigoo intaa hadlaya, anigoo intaa isdifaaciya, anigoo intaa mataqaanaa, haddana waa dulmi. Ninkan maantayto magaciisu uusan meel dheer gaaraynin, ninka maantayto qabiil lagu waxaynayo, ninka maantayto anigu lixaadkayga baan leeyahay, indhaha ugu qaalisan lixaadka, indhahayga baan qabaa, ninka aan maanta indhaha lahayn ee Soomaaliya jooga, gabadhu hadday xildhibaan tahay yaa ma sharcigay ka weyn tahay? Ma islaamkay ka qiimo badan tahay? Maxaa meel loogu dhisayaa?
حق إلهي با قعنت إلهي با أق أنه وحي إنه حق الله إنه مقالة ننكاز ويلكاز أوتشوغ واتشوهر سيد الله إيصو الشيقي وويل إنه رأى ومعلن دكسي لولك إنت أسبان لهين بويري ما قبدا أنبا شرعيه قبن ما وان ودن كدولة لهين ما وين نعمل واحد بدني كرين ما وين نعمل ما كرين كرينين أنا قوم ما تهين ويل كاس دول كلا هالله قدو نعتان حل دبانة دا هل حرق ما يعني كذا حق الناقط حل دبانة ما أها هي محيطها وحي وحي يقول ده أسا ورا أسا حد كوع وكوع رسنا سو ناقط وحي يقول ده ملايا هل ده يسوي واحد دبانة إنه يربان شعلة هاي فردوسك والله أنا ما كرت اللينك سو قلي أسا كان اللينك سوك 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 أسان وعائي سوك سوك أسان وعائي سوك سوك أسان كوعاء ناكتا وحي كشاقي ساربا إنا أغادو إكساكتا أسان نوشي لسوك سكتوسا أوعى ما خبنا وايبرك ما خبنا سكتوسا أوعى سك أبتي أبتي سودة وأبتي وأكو سلامي أبتي سلامة وأكو سلامي سكتوسا أوعى والله وادي باتو وا ودلمي دلمي أنكجرة دلمي أنكجرة 24 hours ما قادن كرنا دلمي ما قادن اينو ما انت وحان كهل لاي ايدا لغوك باي بورمي 2016 كي وحيوان ودن كوين لليين حيوان نعم قف كستاء صومالي اه او انقو اينو ليدنو الهي ما ليدنين انو الهي انو دوية نعم نعم قفك هادي رونتا لغاها الله شاري قبر بام بشرتي ماشان ان لها سان وحاوي قفك مسلم هادو يهي مدهي كرن الدينة اسلام كوكا بحي لكن هادنا وحي كهل ليسي حتى هادان كوشيغو داد بدا نعم. وحي ارياعيين وحي كهل ليسي بان انقونا ديدنا او الظلم اللو تشيدو داقا الله دا كدع يمانتا صوماليا واد ظلم سو وحاوي او الظلم كو بحي كويهين قف اسلام اه لول كان إني قوضة بضان بقفل بميل بقوضان كرا نعم نينكي قريقة إسكالها حقانو كسو تشيدا نينكي قريقة إسكالها حقانو كسو تشيدا لبادي حبادود بإسكول ديان وادقال ظلمي واح تستبها نعم. إنا أنقو هربونه وحرام إنا أنقو هرعرونه وحران لعقبان بإينا يابان كويري بين مكو شيغيو مقالة دان من ياب بوليس أو أن كنو لهاي داد إلا دقن إي أن ولغي إنتاس أن هلاي إي يقان أو فران إلا أها أو صاحيب إلا أها وان كسو شيكين دون التاريخ دودا أيا ما ننتان إلا لعقبان بإينا يا كل واد قصو يا عي شارانا محا إلا هايان ويوالنتها وقفك والن حوليس وحير إيسو إيقا قبتي والعركي قبضا محي كشقيسة قبضا محي اللي معنا ذا الدوالدو WXP اللي وشقيسة WXP حل بعرض ما محرش بال محل بعرض كتهاي ها تعرف كلا سومالي لو حوشي ليش عن إنترنت وحاجة جو أي إن الحقيقة إيه جو أي تبكي يحاول لحاله ويتلفور دينه مثلا لو خوف كده إيه ما يا دم ملاها دم ملاها دم ملاها دم ملاها بس أوكي أنا قلت أصلا كوي ديرين إسكس سحب رأي أنا كصوا وعاي أيها باي هاي السلام عليكم مركة إني قبضو حل بعرض هاي Hello. Ferdowsa Kokolan, Ferdowsa Said Kokolo waa gabar yar. Waa gabar yar oo ma sha Allah Soomaalinimadu ku dheehan tahay. Waa gabar yar oo ma sha Allah aqli badan. Waa gabar yar oo social media han ku bartay. Laakiin markay u hadlayso bay haartiga u hadasho gabadhaas aan wiilkan koow hadalkiisa aanu ka maqlay. Koow inay xildhibaano tahay in halkaas aan ka maqlay. Ma ka hadlin arintiisa sababta aan ugu hadli waayayna wax kale ma ahayn. Saacadda aad qof u hadlaysid Ilaahay Subhaanahu wa Ta'aala ayaa ku soo dira. نعم ما انت نواد اتشهد ده انتان اسكسو فيزد غريي لايف كاغان عركي بان عركي شركي دي صور لغا هاللاي وانيقا ما انتا كهاللاي هادا ايادان قبردو هادا يحل لبان تاي كوده هادا يوسرد تاي لبرده وفقا هادا يمدحوين تاي صدح ده هادا يحول لده هاي افرده هادا يدي قفته هادا يلان ديرا تاي وقبيل كيدو ميشو مقع دير كلي هاي انتا بوحا كوين حقا Soomaaliya dulmi wan soo aragnay dagaal sokeeyay wan soo aragnay
maskiin la dhido oo lagu tuntana waa soo aragna social mediaha dadku way ka baqaan runta haddii la isu sheego magaceeda iyo masawirkeeda intaba social media aynu dhigaynaa baa lahaynu ka rifaynaa anigu diyaar wallaahi aniga markaan soo galay before intaan la samaynin inaan ayada dulanno xataa maahan ilaa wiilkan waa dhegaysani inaan gabadhaas la dhegaysto inaan gabadhaas waraysano so ilaaha subxaana watacaala wuxuu xaqa u bayaamiyey waxa ah gabadhaani ayada waxa uu sheegaya ninkaani ma runbaa ilaa qof indhala dadka waa dulmi karaa ilaa qof la noorato dadka waa dulmi karaa ilaa qof dadka waa dulmi karaa bini aadam baynu nahay intaynaan gabadhaas aynaan wax ku samaynin before gabadhaas ha la waraysto anigu toban jeer baan wacay waa ka nambarkeed haddaan kugu casaa qadka ugu jiro makaa qabanayso saddexdan beri barnaamijka ku jira maalin baa waca taxmestn makaa qabanaysaa lagu dhay telefoonaadiyo qof lytelefoonkaaga aqoon telefoon dibadan ma qabataba kada kale anigu telefoonkan aan ka wacay waa telefoon facebookyada ku dhex jiro oo qof walbaa haysto mushada saasu u dhacay numberkan adnoo kuusoo qoray baa maliyuun inboxkan kuusoo gelinaa aye marka waxaan rabnaa haddayna diido waa baafinaynaa social mediadiyaar wallaahi aniga number one baa ahay banaan ee dalkeena madaxweynaha soomaaliya hadduu khaldamo banaankaan dhigaynaa laakiin dulmi in banaanka lagu soo dhiga ma ogelin nacam anigaas mms maanta wax khalad ah oo weyna oo ummaddu ka yaabto oo la celin waayo social mediaha bcas aniga anoo lay dulmaya maalba lay dhigaa anoo kaniisad bahalkii macatab la ii xiraaba lay dhigaa waxaad aragteen anigoo naase banaanoo been ahoo weji beena la ii geliya i dhigaan soo qofkii i dhigay maalinta yowmalqiyaamaha isagaa yaqaana laakiin gabadhaani wax yaqaana hadday xataa jiraan soo maanta mms baa ka hadashay oo hanaa ka hadashay oo intaa looga hadlaayey warku hadda waa la joogaa hadda inay ku dhegaysanaysaa laga yaabaa laga yaabaa soma fahminin haddii gabadhaa ay imaan weydo sawirkeedaa la keenayaa social mediahaanu dhigaynaa waxay tahaanu sheegaynaa dowladdaanu u bandhigaynaa baalahan ka rifaynaa ballan way anigu diyaar diyaaraan ulaahay wixii dulmi waxaynaya hadduu wiilkaasu gabadhaas ka gardaran yahay oo asagu uu dulmayna asagana baalaha laga rifaya ilaahunta rabbi baa jecel thank you nacam qof wal wallaahi ilaahay baan kuugu dhaartay inaan soomaalidu xishoonin laakiin way baqaan somaalixishoonin laakiin anigu kuwa magaaladan degan baan habeen iyo maalintaan soo qabsadaan baalaha ka rifaa runta ka sheegaa mana dulmo laakiin waxay yihiin baan sheegaa so waa u sheegaya mataqaanaa so 24 saac waxaa inaga bi'i lahaa dulmiga caruur nadiifaan heli lahayn nin nadiifaan heli lahayn xaas nadiifaan heli lahayn mataqaanaayto qurbaha nadiif baan ku joogi lahayn dalkeeniyo nadiifaan u noqon lahayn dowlad nadiifaan heli lahayn cimilo nadiifaan ku noolaan lahayn waxa weye maxaa maalin walba mashaar baan wanaanaynaa kastuumaan usoo gashado hay maxay iska kay bedelay stiel mms baanahay barodhagtia wejiga kuu saaran ana barodhagti aan sameeya maanta wejiga ii saaran so maxaa soo gashaday rajabeetaa madaxa soo saartay aana masaasad kusoo shubta ilaaha idinku dhaarshiya maxaa iska kay bedelay so weli mmstaydi miihi ha haye maalin walba adoo wejiga wax kuu saaran yihin baa soo fariistaa hana maxaa iska kaa bedelay stiel yuha yes weliga ayaa laha hanadaadi baa tahay bcaus waxaa tahay waa tahaa so waxaan idin sheegaya qof walbaba intuu dhooqo hoosta gashado bu wejiga wuxuu kuusoo masanayaa diyaano iyo dermofayt iyo botter iyo barfuun iyo shaar iyo surweel iyo khamiis iyo khamaar iyo cabaayad iyo jalbaab baa lagusoo xiranayaa ma shaqaynayso waxa in sayrkaaga ku jira waa in banaanka la keeno gabadhaasi waa gabar soomaaliyeed waa gabar mas-uul ah waa gabar madax ah waa soo dhoweynaynaa gabadhaasi haddii laga gardaran yahay waa u hilinaynaa rantahayna waa u hilinaynaa oo gardaradan ka qabanaynaa laakiin hadday ka diido gabadhaan ummaddaa la tusayaa waddankana dowlad buu leeyahay dowladda madaxweynaha I think dowlad goboleed bay leeyihiin dowlad goboleedkoodaa ogaanaya adduunkaa ogaanaya ehelkeedibaa ogaanaya culummadaa ogaanaysa cid caruurta xaafadda maraysaa ogaanaysa so qofku markaas wuu xishoonayaa markaasay oga tegaysaa waxaan haddaysa ayadu lahayn haddii ayadu leedahay oo asagu dulman yahayna asagaan dhaleecaynayna waad mahadsantay anigu ko facebook markaan facebook live kasoo galaa waxaan dhahay gabadha soomaaliya haddaa khaldantay anbuwa ku hiilin lahaa laakiin anigu mid baan kaaga soo baxaan ku dhehe laba beri baan ku siiyey
إلا سامي سو دوو سامي فيلكومن وحان كسيه ما أنت وأسبتي وإيه تهي أحد كدر إلا أسنين تبا كسينه ولا شيء معان عنيجي أمد مسلمين تا إنت صومالي أه إلا أسنين تهدان جواب كاهل وينا إنا عديق الدرمان تهد نوشكتي طوان شربا كساوع نمبر كيغا ميل بالاقه هلا ما مليون إنبوكس كا أقلي كرتا عنيجي إنبوكس كا يسو أقلي كرتا تلفون كيغا فيسبوك قيالا ميل بالاقه هلا عنيجي مخل صوما أرغب قيالا تلفون كيغا يوتيوب إذا دم بكترا قفكر كيغا مركا وحا 7-6-8-2-0-6-1-2-9-8-7-6-8-1-0 وليغي مقريو فيسبوك ايغو سارنان شري واقي هورانا يوتيوب يدا ايدان قليا وليغي نما بدليو وليغي نما بدليو يوليا مركا هادا وحان لايه والاشي هادي إلا اسنين تجواب ان كاوينا معنى هادا وحان وايا انا امير مشاقينيسو ها انا امير مشاقينيسو دول ميغانا إن أذيك كو أنكو أنكو ولا أصلها كيابن هدا لقى دول ميا أن بوكو هي لله مركب ولا شا إلا سنين تجواب بانكو سيني قفك يقانو ما قاعد هدا شو ما ولا قرر ما قاعد وحلا فرحية حسن حوتي بالله مقدشة دقنتهاي واحد دبان هير شبر الله يقول دهاي قفك يقانا يقانا ولا ليالو عب يعار الله ما دنتو عب يعار الله ما دنتو إلما أذر يالو ظلمي إسكداية إلهي كبقو ورمي أنا إلهي كبقين ورمر نفطان هدا ما مليون والله ما أنت شقد أنا وتشوق مال ويكند وحن كشقة مال إلما الله جهاي سكول أنا جو تشوق أيه ونها إجراء ما أنا جو صومن وحاب أمة ليس ونها رجع رجع بين ما كوش شقة وعروري مال بين فريزوس بحن قاتل اللهم صل على تو اللهم صل على سيدنا نفط مال يشرت ملا أجو مركز على التحلى مركز على قف على الظلمة يا قف بحق الله شغنا يا ويل كهذا هذا القدم بوحده ما مليونه وحده حبيبتي أنا قو عاوة هذا اللي ويا أما آن دنتو أما وحلا يقص ما يقبض ده سمسول كأه هيك أسمارا نك يا وكور وما قلا هذا كور بس قو أسوق الله يوا ما قلا سودتك سوماليات إن عندك ما نور تقل ده إن عندك المنورد إلهي أكتيس منورتكم أهن نعم. إلهي أكتيس ما جورتكم تيدين إلهي أكتيس واسمان هاي قفنا تدوب بلاد بكرة شا قفنا سقال بلاد بكرة شا إلهي بالبطن هو النور إياه سو سوماليي هدات تنش الحسن تهاي إيه هدات تن عدك تهاي إيه هدات قروح بدن تهاي إيه هدات فالحن تهاي إيه هدات عد هاي إيه هدات مذود هاي سوماليي واقن بقولك وبقول مسلم هاي شرني منهن وحول بين لنا هاي قف كستا صومالي هلق حشاده وحو يهي هلو قد دعيه إلهي إنو سوهنون يهدو قالوبي هدو نعم. وحق السين الله إنو سوهنون يهلو قد دعيه لكن ددك لعيناي إلهو ما أنت إياه ويل كان مركو حالا إيو ليره هذا محمد ديني أو لشان إياه تمانك السنة مسلم كبح سنة حدنا كسور نقضي إنت اللي قد دباتي إلهي با قلبك يستسوعلي أو سوعلي موياني صومالي مسو عشنين صومالي مسو دويسنين صومالي ما تقالنا إن لو دعيه والغي يابا وضد إلهي إيمان سي أي أدعيان لكن ما جورتي وي عايان ضدك ولا ليالو ضدك عيدة كده ما مو ينو ضدك عيدة كده هاد دير انتا لينكا كتري مدبا إلها تقالنا يتقري عيها الكان يقصو قرأي سو أنا وحاس مكالي تشعلي لكن ضدك قاربا وحيهين سنسطيف ومركا لعايو سوشل ميديا بكتغا ومركا لعايو قولي كؤرورة ومرك الله عايو مقالة عن مريكرن إلهي بعيد كل درشية دادك عيدة كدهي دادك الدلمية كدهي دادك أن السوشيال ميديا كتران كهالله يا مرك وهانو يأدوغو أد كتيرتين و أد كوو كتهي يقب نبضانو كتيرا إلهان إذن كل دارية وحان إذن كعد سنية واحد دلمية عينو انتهوز إسو صوعنو ورادينو مرها داي كخرارتهي فرماجة صومانت مدحوينها صومالية ماهن شيخ نعم. عمر صومانت الشيخ الصومالي وقوين معهن سو نعم. انت اسو بينه قبلات مجران هذي واحد استغفر الله وحل دن هذي دعان ان اينان اوغا قبنين اي انتينو رادينو اينو يالنو اوود اسكو خيران اي ان انت لا هادلنا دحانو شيخ وسان يا سان با جيرته اي مخق با مدحوينه وسان دد حتى نوغا دوندول لو عييو او قف كسته او صوماليا او كعررو إن أوقف صومالي أولال كيسة الظلمة أما إنو دل كيسة الظلمة أما إنو أمد الظلمة إن لا قوينا دو لغا عرارو سو واعدة رتقربهان أن كنا لنا هاي إلهي سي أغبقان وح كدران وحي أغبقان وحي أغبقان سوشيال ميديا إيا شرعي غي أغبقان نعم سموغي نعم. سو قف كنا
aadanka oo ima isma naxdo kuwaan dhalan soo saara meesha sama ogdin kuwa anigu aan dhalan soo saara maxaa waa caruurtaadiiyo maxaa adiga kaa galay anaan dhalay anaana soo saara so maxaa khaladka marka horeba ku kalifaaya so qof walbow cunugaaga hadduu yahay iyo walaalka hadduu yahay iyo ninkaaga hadduu yahay anigu social media soo dhigko oran maayo laakiin xumaantiisa ha qarin ee been ha ku daboolin cunugaagu waa khaldami karaa ha ku sadiiqin beenta ha ku raacin la hadal dariskaaga u sheeg walaashaada u sheeg fareenkaaga u sheeg hala qabto hoos wax walba haddaynu qabanno way baaba'ayaan hadda gabadhaasi maanta xildhibaanada isku sheegaysa beri baa xildhibaanimada laga qaadayaa soo shacab bini aadan oo annagoo kale soo may ahan kale ayaagasii maanta daran iyadaaba waddankii mas-uul u haysa so qofkii mas-uulka ayo hadduu ummaddii dulmaayo wallaahi wallaahi taasa niyaddaydaa ku jirtay niyaddaydaa ku jirtay maliyuun xabiibti qofkii mas-uul ahaa ayaa awood u sheeganaya nin indhala-aan ah oo lagu cunsuriyeynaya qabiil ayagoo isku qabiil ah haddana bay waa dhaweyta waad arki jirtay shiikhan shiikh makaawi ninka dulmaayey waa isla reerkooda waa xildhibaan qofna ogamaanaan baqinin halkaana intaan la soo fariisanay baan runta sheegnay sheekadii wataasaa waa xallisantay waa aamustay soo haddii wax kale jiraanna hadduu xildhibaan yahay hadduu wasiir yahay hadduu madaxweyne yahay qofkii walaalkeena oo khaldan walaalayaalow aanu u hiilinno oo aan khaladka ka qabanno haddii laga gardaran yahayna aanu u hiilinno oo qofka khaldaaya aan ka qabanno anigu intaasaan idinkama caqli badni laakiin intaas bay aniga iila muuqataa inaynu samayno waxaana aaminsanahay inaan samayn karno waad mahadsan tahay anigu dulmiga waa necbahay ilma adeeryaalow dulmiga naga daaya guryihiinu dulmi ka jiraa oo masaajidihiinu dulmi ka jiraa oo xafiisadiinu dulmi ka jiraa oo baabuuradiinu dulmi ka jiraa oo maxaa la dhahaa meelaha dugsiga ilmaha qur-aanka lagu baro dulmi ka jiraa mara weynaa xiranta jalaabiibaa xiran tahay safka horaa ku jirta masaajidka allahu akbar guriga waxaa kuu jooga saddex caruur ah midaa adigoo soo korsatay iyo laba kala waxaa laga yaabaa kaa adigoo aad soo korsatay inuu gabdhahaga faraxumaynaya warna uma haysid gabdhihii lama sheekaysanaysid oo gabdhihii lama hadlaysid oo gabdhihii maxaa kugu dhacay ma dhahaysid waxaa leedahay gabsaar baa kuu saaran waxaa leedahay maamalyuunaa shaah kasoo cabayaa ibana waa ku imaanaa sidee shan afar saaxiibnima waa kula dhaqdhaqlayna markaasa waxaa ku leedahay hala aawa caruurti warma wallaahi kii eedaday dhashaa imaaday ma ogta kii ninka i qabay walaashiis wiilay dhashaa laysoo dira caruurta saa ihaaye hadduu ra gabdhihii anigu ma waraysto areexaa jira ma dhaha areexaa khaldan ma dhaho waxaad ka hadlaysaa wiil kuusoo wareegaye wiil kuusoo wareegaad ka hadlaysaaye ma kula tahay inay ila soo hadlaan oo aan kow iyo laba midna ahayn ya oo ay maanta dhahayaan waa runteed waa runteed oo laga yaabo inay khaladkan ku jiraan qaarkood inay ila soo hadlaan laba wada dhalatay oo wiilku intuu qolkiisa hameenkii ka baxu gabadha u gudo oo walaashiis ay tahay anigu horta anigu mid anigu qisadaas waa maqlay gabar baa igaga sheekaysay mana raba inaan galo haddo qisadaas anigu gabar baa igaga sheekaysay mana dhaweyn 2000 waxay iga sheekaysay wanki anigaad dulmaraya i warayso hanoy anigaad dulmara i warayso maxaa kugu dhacay bal caawa aan kaa faa'iidayste maya hadda kama sheekaynaya anigu tayada youtube baaba ka buuxiyo meel bayba taallaaya anigu markaan dulmigayga ka sheekeeyey hooyo walba wax gabar walba ama hooyo walba ama wiil walba wuxuusan faamiligiisa u sheeginin bay aniga ila soo sheergareeyaan haddaba aan wax kuu sheegay nacamwaxaan ogahay nimanka wadaadada markaan arko waxaan ku dhahaa waxaynaan idinku ogeyn oo badan baan anigu ogahay gabar walba ama hooyo walba gurigeeda wax ka shidan oo iyaduna suuqaa marayso is-cajabinayso waa waxaan ugu dulqaato waxyaalaha social mediaha la iiga sameeyo soo waxaan arkay waxaa ila soo hadlay dumaro igu afkooda iga dhaheen ninkayga oo caruurtayda dhalay oo wiilkaygii faraxumaynayaan arkay oo hadda isagu dhalay waxaan arkay gabdho mutacalimiina iyo kuwo aan ahayna oo ileh walaalkay baa i faraxumeeyey walaashayna waxaa faraxumeeyey abtigay walaashay kalena dumaashigaygii walaashay qabay baa faraxumeeyey soo waxaan arkay
wax badan oo wiilal iyo gabdhaba iga soo gaaray, ilaa heer abti, ilaa heer adeer, ilaa heer walaal, intaba Soomaali. Laakiin Soomaali saan wuxuu ogahay waxba uguma sheego. Soo waxaana ugu sheeginin tayadii bay la wareersan yihiin. Emaasta indhaheeda habarta ah oo maalin walba ku haysa abtigayba ay fuulay bayba la yaaban yihiin. Marka qof maskiin ah oo dulman inay dulmaan anigu diyaar uma ihi. Laakiin reer Soomaali haddaynu nahay waxba inoo qooshan, dhooba inoo qooshan. Laakiin waxaad ogaataan wax badan oo anigu aan idinka ogahay inaynaan guryihiina idinku ka ogeyn. Islaamka suuqa markay xaragoodaan dulman oo dhan waa wadnahayga. Been ma kuu sheegaye kuwa aan common xataa ii qori karinin oo intaas oo ah milyan ah baa jira oo Soomaaliyeed xataa aan commonka ii qori karinin. Xataa commonka iima qori karaan. You right, maama waa sax, xataa ima dhihi karaan. Markuu dulman yahay waxba ma dhihi karo. Soo wuu dulman yahay. Soo anigu wax badan baan idinka ogahay. Kuwa aan waxba idinka ogeyn ilaahayo waxa aan ogahay. Hasaarin qof kasta oo dul hasaarin. Waxba hasaarin. Waxaan kuu sheegayaa qof kasta oo dulmana ahay ya maalinta uu voice helo ya qof walba jiif cabee baa ku dhacaysa. Sariir kuwa caayi jiray baa oynaya. Soo maxay ooyi doonaan markay ogaayeen inay gurigooda ka shadoor? Waa ku salaami shadoor, waa ku salaami walaalkay soo gal shadoor, waa ku salaami. Haye soo qabo qof kasta soo qabo. Anigu wax badan baan ogahay, ilaahayna wax badan buu ogyahay. Waxaa Soomaalidu oran jiray nin reer u weyn iyo umuliso siday wax ogyihiin uma sheegaan bay oran jireen. Nacam, umuliso intaasoo dumar bay dhalinaysaa, intaasoo cambar oo kala noocana way arkaysaa. Nin reer u weyn baa la oran jiray, nin keliya ma ahan, nin iyo naag, qof dad u weyn oo ummad ku dhex jira oo weliba sidaydoo kale waagaan dabka ka qaf furka ka qaaday wixii aan qabay. Allow maxaan imisa bilood baan ooyayay oo aan sariirku ururay markaan dhibkaygii mid boqolaal jibaarkood ka badan ay ila soo gudboonaadeen. Allow maxaan habeen iyo maalin ooyay, kuwana ay igu daldalayaan, kuwana dhibkoodii igu daldalayaan. Allow maxaan la ooyay. Laakiin alxamdulillaah ilaaha subxaanahu watacaalaa baa i survive gareeyey ama i ilaaliyey ama maanta inaan caafimaad qabo ilaaha subxaanahu watacaalaa baa i gaarsiiyey. Marka qof common ay asoo qoray ha baloogin, wax badan buu berid buu dhihi doonaay. Maanta magaciisa meel ku qoro iyo inuu caytamayey berina magaciisaan ku tusi doonaa asagoo ammaantamaya. Waa intaas. Haba hooska ay fadhiyaan bay Soomaalidu ku xisaabtamaan. Hanoy qof kale soo qabo, ilaahayna khayr badan ha ku siiyo. Haddaynu saas wanaagu uga wada shaqaynana wanaagu wuu badanayaa. Soomaalina ma xishoote eh, way baqdaayey. Qof kastoo Soomaaliyo intaas keliya ogow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kalena macaan badanay soo qabo. Haye macaani, salaamu calaykum. Firdowse caaw, firdowse iiwac, firdowse u baahanahay. Firdowse kookoolo way ku jirtay leynka. Firdowse qofkii aniguna haddaan ka dhaca leynka waa kuu wacayaa. Soo qaba Firdowse Siciid. Way ku jirtaa, waa gabar yaroo fiican. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Gabdha badan waa la dulmaa iyadana. Jiim bay samaysaa, jiimkeedaasaa lagu dulmaa. Aniga xataa MS baalahan karifa. Soo dulmiga waxa weeyaan wax iga dheh, waxbaan galay. So aniga iyadu waa wada hadalna. Gabar yaroo Friida oo wadnaheedu aad u fiican yahay weeye. So waa idin salaamaya kulligiin oo dhan. Ma idin jeclahay. Ramadaan Kariim, 10-kii hore waa tagtay, 20-ka dambe loo diyaar garoobo. Aad baana idin jeclahay. I love you, I love you. Soo wacaya ballan waa insha Allah. Aye macaan badan. Salaamu calaykum. Firdowse caawe. Firdowse caawe, Firdowse caawe. Firdowse caawiya, Firdowse qof isoo qabo, qof kasoo qabanaya waan. Okay, sick. Wallahi yaa boy. Naag xil dhibaanad ah ayaa rab dadka inay ku tumato. Because awooda leeyahay waa xil dhibaana ahay. Maxaa la dhahaa? Hello. Salaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ساتة عبايو. وافي عنا حبيبتي هروس هروس عا. وحكان لسين رو أكرد عسنا لكن وآد بقو سلامة يا أذيك يا أصحاب تالوا.
سلام الله معانت سود دواء رمضان الكريم هيا باي رمضان الكريم السلام عليكم هاي فردوس ها ليس وقفت قفك فردوس إيوعي كرها إيوعة شدار سود دواء شدار شدار حاج ولالكي معان واكو سلام يا قفكو يقانا يقانا ويلكن وحا وايو وحا لها شدار وحو دولة دي حسن شيخ ايو وحو اها ميديا كومنيكيشن ودولة دالك سومال وهاي قفكو يقانا يقانا تدك كبرت سود وادا شدار وحا كاقبا هانا هاي قبر لدها وحا يشرتو فرحية حسن حن محالها السوق مقعيو ايقلو ميسي خلدنا ودها جيدا وحال لها فرحية حسن حوتي فرحية حسن حوتي وين وذا سلام فرحية حسن حوتي هدات قاند she's coming for the يا إيمان آية سلام الله عليك كل يوم إذن سلامي محيس آخر تسك أفهم أني الله وضعكم محيد دول متاقيهين الله الصومالي محيد دول متاق انتهي ناك حل دبانة بل ناك تاس إلهي با إن كود دارشي قبر داس ولاشين قبر داس ولاشين حد داي ما أنت أني قم هباراي قف ما هبارو أدعينا gabadhaas walaashin ahaaday maanta wadanka haysan leh dad badan ka takhasusay leh oo malaha dad badan ka takhasusay leh dad badan bay ka takhasusay leh marka fartuun xasan xooti qofka yaqaan ilma adeeryaalo hallo sheego هانا كورا ديني سهل دهو آنيغو نعيمة يا الله مولر هوز نعيمة هوز نعيمة مولر نعيمة يا الله فردوس آو فردوس آو فردوس ما سوكشي هوز نعيمة فردوس نعيم نعيمة يا الله نعيمة السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا الهنا واكو سلام حبيبتي هارو سعى عبدنكو السلام يا أديبي الصومالي وين تقداون سيف دقي سن سبع ولا برايك يا ولا حد حق طبعا كلا سوق بصدر لكن وح أركي يا ديكو ضدك كعب أنا ضدك كفيرسن عايز الصومالي كل جود وأغنى إن الدلمي ليالي هنا نسن إلهي كبقاننا محشوا ليالي هين waxaan ku dhihi lahaa dadka ma ogeyn adiga marti ku yihiin adiga beejkaaga aad leedahay oo waxaad unta kaga hadli kartid hadday si xun u hadlaan ha u fiirsan adiga ajar baa kaaga socdaa dembigaaga waad mahadsantay xabiibtii thank you aad baan u mahadsantay walaal qaali assalaamu calaykum assalaam والله يقانا فرحي حسن محلو شيقة والله صفية وحاو شاكتها هنا كورا ديني ساكودة فرحي حسن حوت نيكا يقانا وحل دبانت هنا الديقة تو ديق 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 يا الله هوز ديق وقف ما عايتا ميا تورة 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 تاسو اكو مودس كده dan man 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 khan hor ingen sambete ush bud ahun bud inte hovorit ledamut masaanis najbu majeed anigu marka waxa idin sheega waxa waaya gabadha Soomaaliyeed ee la dhahayo farxiya xasan xooti waxaan leeyahay ina adeeray
يلشش هذا خو ساقفت أنا واحد ربع قف قف حق إيش يا كرة وقت ما هايو قف حق إيش يا كرة كل جو إذا ساقف ما كان قف حق إيش يا كرة هذا كلا ينوت مغسع عيته متقانين فيسبوك وتلفونك عادي قال لك سوي السوق السلام عليكم ها ها نوى ولا الفيسبوك أو كتير أو كوسو عليه سوق عدك كوفر يا عدك مكوفر كرا هاي هاري أسع وحنا صار وعد فرحين محاتل معان بدني السلام عليكم أنا وحنا إذا أرتفعت خليفة ليرة هذا وحنا كسو هلا إن يتبوري وحنا كسو جيلا قبل كشبة إلا بدأ جوهر ما شاء الله سود واو فرعية حصل حوتي وقبر درس كيغا أو شار كيغا وانقرن إيا وحكو قلتم تهنا أنا قا إيا أتاقن خير الله كسي صومالي ولا شي وما قشين موهو ما قرتي وحير إيسوك صومالي قولنا ما مقشين ولا شينا ورياضة ما مقشين عدك هذا ما الله مخلا سوك معان بدن معان بدن إيسوك حبيبتي ما الله مخلا سوك إلا عدك ها أي دهان وعانا هاي قبر غير جوهر اه ني مقشاهنا فرحية حسو توحي كو قلبتها أنقا أيا قبانينو أنقا أنو جوغنو أنقا أنو أوكي حبيبتي هرت آد إي آد إي آد إي آد إي آد بانكاقة ما هذي علنية سيد إسلاني ماذا كتشرتو صوماليني ماذا كتشرتو أو آد إيسو وعد عاوة إلهي خير هكسية بش رمضان دعاء ذا خير كذا دبل الله كذا دقو هذه أنت صومالي دمانت ربايا وحن كل الله هنا حبيبتي أنت أسكو ولا السنة ودين تإسلام كيا دول مجا هذه وأنا قبل أسفر حياة هدي الله يخل الدنيا هاي مانت والله ونهي للنهاية أنا قد دول مجا نعبة أمد الصومالي إيه ما كلا سعرنا ما نأي كلا سعرنا أنا قد جوني على الكلا صب حملها قف والبقو الصومالي أذي كان خلط رشتي فرحية لط رشتي ويلك دمال دلمان بلا رشتي ما أنت وانا الشيقة مركة فيسبوك أولي وانا قانا كل يوم على ويلك معاني كتب محيط انتهى الله حيدر وان قرنينا فرعي حسن وان قرنينا وحانا وحلا يسكو هيستقو وين ما أنا هانو وحساس وسي وين ما أنا مامو القال لي إيديبو أو تكسي معل الآن كسي نقبو شاكدا حتى يرسان عياني جديد يرجون كي أنا وعي أن صور إسفي هيا وحان كوش لغا فرحية حسن وان قبلينا haddana magaceeda gabar waa gabar maxay ahayd oo sidibaanad ee waa gabar USB oo shaqeysa waa gabar wadaadad ah ma ahan dadkan iska macalin marka iska hordaayo meel xasuusta waa cid caan ah oo la yaqaan oo rajowaare anigu ma aqaan allahay ka allaba anigu soomaali kuma dhalanin kowd meelahan kala ku dhashay qurbana waan ku soo koray gabadha magaceedu baan soo gudbiyay haye macaane anigu waa maqaan kuyeena taris bayihin macalinka hadda cabaada ay sidoo kale taris baan u lahayn waxa soo dhan hoos ayaa loo xalinaya farxiyana anaga akhbaar buu ka keenayna baayo waad mahadsanta walaal sheekh nambarkaaga waan xareysanaya khayr allah ku si walaalay macaane anigu dulmiga waan necebahay wiilka wuxuu ii sheegay umada soomaalida marqaati bay ka yihiin wiilka wuxuu ii sheegay abaayay macaane wuxuu igu dhay xabiibti walaalay wuxuu dhay gabadhi waa soo hadashay xalay sala wiilkan waxa soo wixii gadoomiyaha ee degmada jawhar hanti hanti wadaag meesam jilag maxsuus aan ma kala aqaano hanti wadaag ila waa lagu yaqaana ha aa soo wicii gadoomiyaha waxa la dhahaa axmed samtin baala axmed usmaan een ma aqaan muraaq baan ku qoray adiga waa gadoomiyaha soo wacay wuxuu ku dhahay walaalow macaanu arintan diji hanaa soo hadashay hana waa wada daawanay gabadhina way soo hadashay waxay tiraahday hanaa soo hadashay wiilalay soo wacday waxay tiraahday arintan hal la dajiyo anaga xalineyna wada saas u soo wici gadoomiyihi wiilka saaka markuu meesha tagay hadda maanta sabti waa la ballansanaay wiilka maanta meesha marka la tagay wuxuu dhanin yahay dhageyso ninki waxa dhahay hebelka axmedka oo gadoomiyaha ah wuxuu ku dhahay walaalow macaanow arintaaneyto gabadha way isoo wacday waxay igu tiraahday in masaajidka meesha oo adiga oo maxaa lagu dhahaa in dugsiga kaagara dumarka lagu tujinaya ogaaw ee adiga gurigaaga ma halagaaga dhigi halagaaga dhiso in dugsi waan gartay waxa dhahuu dhahay shadoor waa ku salaamay walaalkay macaan shadoor aad baan ku salaamay aad baan ku jeclaa soo dhaw walaal macaan marka maxaa la dhahaa ii sheeg saas waxaan dhahuu dhahay maxaa dhacay way anigu ligugu dhisaa dugsiga markaas waxay ku tiraahday anigu adiga diilka markaan wada galayna aan warqada wada saxiixanayni adeer dugsi kuma qarna masaajidka bis iidhisaa ku qornayd
anigu marka ma dhihi kara gabadhii baa khaldan anigu gabadhii waa wacay wallaahi xabiibtii saddexda beri ugu dambeysay subaxdii waa wacaa shaqaan weekendig waan shaqeeya meel waxaan ka shaqeeya ilmaha lagu hayo iskoollada iskoolka maanta ilmaha ma aroo la joogo ayaa waxaan sameeyaa maxaa laha waa waca wax yar markaan chance helo waa waca wax qabanaa ma laha waan waca waan waca ma iga qabanaysa adiga maxaa dareemaysa qofkii dulmanaayna waca soo cabaadaya gabadhiina telefoon ma qabanayso qofki marka adiga waxaa isleedahay qofkan wuxuu la aaminsan telefoonkaaga qaban yahay dee walaa waxaa isleedahay shaydaanna wuu jiraa waxaa isleedahay waxay la aaminsan waa ogsoonahay gabadhaani waalidiinteedii oo dhigtay qof duca u raadinayo ma ila ahan inuu maxay ahayd oo habaar u siyaadinayo adi laftigaaga hooyadaa markaa masjid u dhisaysid ma aha inaa maskiin ka oysid waayahaye waayahay waayahaye gadoomiyaha ma been buu sheegaya meesha adiga horta mid baan kaa rabaa xabiibtii anigu hadda soomaali 700-600 waa ku daawanaysa ugu yaraan waa dareemaya caa waxaan rabaa inaad anigu aad gabadha walaashay ah ii wacdid waan kuu wacaa farxiixa saxuuti tagsi nasheeda ayaan u qorayaa waan isku sheegayaa wayan soo hadashaa sida ugu dhaqsiyaha badan ha soo hadasho aaraa badankaaga qaaday marka adigoo insha allah ilaahay garabka ha kula garab galo marka waxaa waayo xabiibtii arrinta adigoo intaawaxaad yii soomaalidu waxay ku maamacdaa hana qof caloosa ka laalaata markaa aragtid ilaa iyo qofkii kale aad ka argid ha xukminin ma xukmani dee walaalay fiiri qofkii kale hadduu telefoon kaa qabanaynin qofkii intaa tax message u dirtay oo aad wacday oo aad wacday oo aad wacday qofkii kaa aamusay maxaa samaynaysa kii kan la soo calaacalaayo waa sax laakiin inta hadda warkaan hala hoos mariyo laykaan si jooji gabadhii annagaa warka keenayno farxiyaha saxuuti aba horta idhigayso anigu hanaalay dhaha life dhaafi maayo kowde life dhaafi maayo arrintaana ummadda soomaalia wax la qariyana meesha ma jiro abaaye fiiri xabiibtii adduunye waxaan anigu wax la qariya ma aqaano qalbigayga suu kelin u yahay ayaa ummadda soomaaliya wax walbu soo bandhigaa anigu wax la qarinaya meeshan ma jirto caawa 600 ku daawanayso ballanaa qaaday gabadha anaa wacaayo adigaan jawaabkaa sugayna haye nacam qofka yaqaan haye wayla soo xiriirta thank you kaaga mahad celinaya anigu ma kala haye waad mahadsan tahay khayr allah ku sii adigaan kaa warsuga nambarkaagana waa xariisana aniguna insha allah nambarkayga xariisa xabiibtii nambarku waa ku soo wacaya insha allah ilaa isniin ilaa talaadaa ku siiyey waadna mahadsan tahay kusoo guuleysa afar faatixa kuusoo maraynaa una sheeg anigu halkan waxaan usoo fariistay ma aha iyada inaan dulminaya ma aha iyada inaan kasoo horjeedo ma aha iyada aniga inaan xumaato usoo fiirinaya ma anigu qof inaan xumeeyo qof soomaali ah inaan xumeeyo ha ka yaabino anigu wax xalay unbaa leeyahay dulmigaa necebahay keligeed ma aha iyada maanta haddee dulman ay iida ahaan leh programkan iida dhibaatada loo geysan lahay wallaahi waan u doodi lahaa 100 gabdhoodaa u dooda 100 wiilaa u dooda ma kala jecli anigu laakiin waxaan kuu sheegay arrinkan hadda ka hor inta la galay inuu xaydar layf usoo galay oo yidhi aniga iyo gabadhii waan heshiinay waa la socona sheekada aniga gabadhii waan heshiinay haddana caawaaba igu soo xigtaba inaa dana dib ugu soo bilaabo xaydar abbaay wax baa dhacay kowdhe insha allah wixii dhacay waa ka daba tegayna hadduu rabbi raali ka noqdo in ninka indhoolaha la xumeeyo farxiyada ay waalidiinteeda ay wax u baxsanaysay inay iska wasqaysan ayadana qaladaan u aragnaa maya dhib ma laha anigu sida anigu adiga waa ku aaminsanahay gabar soomaaliyeed baa te khayr allaha ku sii fardowsaa qadka iisoo gasha fardowsaana wacanaya haye tuusan taga baayo haye xabiibtii haye macaan badan salaamu calaykum walaasheed waa waxay ku tiri walaasheeda ahay fardowso qadka qaba fardowso I'm trying to call in you xabiibtii ma qabanaysa maxaan kuu sameeyaa aniguna lix saa habeenima ii tahay waa la yaabay waa la amakaa horta gabadha walaashay hadda isoo waceysa oo yotaboor iga soo waceysay
أجر إحسانات الله كاسية حجر أجر إحسانات الله كاسية خير الله كوسية thank you Jamal I agree with you marka Soomaali waxaan idin leeyahay insha Allah gabadhi walaasha isoo wacdan ka warsugaya khayr Allah idin siiyo dambigiin Allah dhaafo bishii Ramadaan 10 bay maraysa 10 keeda kala oo nagu soo socoto oo habeen dambano bilaabaneysa Ilaahay khayrkeeda na soo siiyo Ilaahay wanaageeda na siiyo Ilaahay anaguna qaato mudaha noo sameeyo qof walba oo Soomaali dulmin iska daay dulmiga dadka dadka diinta ka baxayna ilma adeeryaalo ummada diinta ka baxda zakiya xabiibti soo dhaw ummada diinta ka baxdana aad bursanaysaan oo diinta aad ka burinaysaan iska daayo waana mahadsantihiin khayr allah idin siiya dambigiin allah dhaafo qaatumada allah idin sameeyo qabriga waasi allah inkaga dhigo inta xanuunsan xanuunka allah ka qaado inta dhiban dhibka allah ka qaado fardowsa inboxkan ku soo galay gooni kuwa ku soo wacyiran aan safoo miya xabiibti maxaa ku sameeyaa marka waana ka sii baxa fardows waqti xun bay itay xabiibti almost all bay itay ana gooni ku soo wacanay qadkan ka soo wacaya aadi aadan u mahadsantihiin ilaahay dambigiin ha dhaaf qaatumad allah idin sameey abdiraxmaan thank you i love you too guys qalbigiina iyo raxmadda iyo naxariista waa bishii ramadaan allah isku naxariista adduunyadani waa laga tagaa qofka shali taqaana ma taqaana war facebook kuma raaci maayo war cid ku janno ku geynaysa malaha cid ku raacaysa malaha qaatumada allah idin sameeyo qabriga waa sax allah inkaga dhigo intii dhimatay allah u naxariisto intii nool oo maanta xanuunsan xanuunka allah ka qaad waa bir ramadaan ilma adeeryaalo duceysta culimaa u diinta soomaaliyeedna waajib ka saaran waxaan la ilma adeero noo soo duceeya oo dadkan wacyi geliya oo dadkan runta u sheega oo dadkan waxay ku khaldayeen ha loo sheega anigu aayadaha qur'aanka wallahi waxa ahayso inaan baxo oo meelaha oo diinta lagu soo barto inaan taga diinta idin kale idin soo barto aayad aayad in kugu diligo xalba ciil baa i qabto qofa isoo wacay asalaamu calaykum wa calaykum asalaam fardowsa miya abbaan macaan facebook arano dhowr jir aan ku soo codsadaa shaqaan ku jira jiimka dhex taagan waa la maqlaa umeena umad way maqashaa soomaalida fardowso waa maqashiin maaho aqyaarta fardowso saciid kokolo way oo loo yaqaan fardowso jiim laash marka arrintan aan rabeynaa wax ka hadlo qofka ugu horeysa oo waxaa yarka wareysi ka qaaday bejkayga uu saaray ma fahanta haye wiilka marku videoga iska soo duubay videogiisa baraha bulshada saddex beri maraayo dan been sheegeen si radio iska soo duubay maal arab staffura tuesday ah qofkii wareysta ahaa iyadoo dadka iska qeyqeyb videoga la sii faafinaya laakiin wax wareysa laga qaadan ma fahanteen marka horta niftuura raalla hada shaqaan ku jiraa qoraxdan aad u kulushaana waana abdirabada waan soomanay ilaah naga wada aqbalo waxa rabinaa inii sheego horta dulmi waa jira meel kaste anigana intaas waa aamusnaa laakiin dhowr jeeraan dadka facebook inta soo fadhiisa sheega miyihiisaan yarka arrintiisa u galay rag badanoo isoo ataagaray waan arkay ma fahanto oo si kastaba inay iayn isku dayeen mar qaatiyeen frankeyga facebook ay sawirkeeda qaarkood la qaatay beeji waaweyn lagu dhex aanaa because heels ee gabadha u hiilinayaan yarkan markaan kaalmeynayna qabiil ahaan iga ma ahayn isku qabiilna kama soo jeedin laakiin la socdo waxa qabiil ka qurux badan oona ka fiican ummadda waxay walaalo ku yihiin shahaada iyo dhiigga soomaaliyeed aan wada wadaagay soomaali ahaan ugu hadla ma fahanti waxaan arkadana jeclahay oo ilaahay amarkiis ilaahayna ugu awuuray aana waalideedeeda ka dhaxlay awooyadeeda aabbeyaan ka dhaxlay badanaa aabbeyaa xasuustaanta masaakiinta banaanada kasoo qabto oo tuugsana intuu cunto siiyo uu cunto loo kariyo guriyo dharna siiyo minishiibyaa shaqa iyo kasoo qori jira xasuustaan oo yah marka dhaqankan reerkeyga kasoo arkiday weyaan qofkasna wixii lagu soo koriyo muu dad kula dhaqmada dadka qofnana qabiilkiisa kama fogo ana qabiilkeyga qof nacaybiyo aad baan dadkeyga u jecelay laakiin dadku qof kusoo barbaartay miya qabyaalo lagu soo koriyo ma fahanti anigu waxaan ku dhashay jubbada hoose kismaayo xamri kismaayo aan ku koray 10 sano markaan jirna wadan kawaaba kasoo tagay maraykana imaaday 28 sano ku noolay yarkan markaan raadinayay dhaawaciidiis waan dareemi karaa because wadan shisheeyaan ku noolahay oo maraykan ah oo markastaba niger lagu dhahay aan kusoo koray 10 sano markaan jiray ilaa 38 sanaada waa fahmi kartay soo kalarka madow ma laga cusuriyeynayo qofta dadkaaga oo rafaadsan isbiru siireynaya wadda ka dhexaysa markaan kushin dhibaato weyn u aragna ma fahanta wax laga naxo nacam arrinta wiilkan markaan galay hadalkiina igu bobsiinaya 15 daqiiqa haystaa klin ay imaanayo arrinta wiilka anoo markaan galay wiilka horta waan wareysa ani ma jecli
one side la inaa u hadlo labada dhinac waxaan xoog saaray inaan wareys investigation aan sameeyo gabadha lambaradeeda wax kasta soo ogaaday messageada u diran facebook waa soo saari karaa 100 message aan qoray saddex lambar aan ka kala hayaa way i ignore gareysa nin baa dhinaceeda ka soo socdo ayaa whatsappka iga soo waayay kama qaban telefoonkayga direct blog iga soo wacay johar joog waa ii hanjay wax alaal bay ugu dhahay koray ugu dhahay war waxaan naftan ilaahay baa qaaday qofka hal mar buuninta wuu noolaadaa cabsi aan kaa cabsoonaa ma jiro hadduu ilaahay igu talagalana waa dhimanaa laakiin balan waxay u soomaaliyo meel kasta shanta xidigo soomaali meel kasta inaan ku noolaado hadi waan ku soomaali weyn wax iima qabta laakiin nin laciif oo caatimiyo wax weyn uma arko iyo dhalinyaro badan ay soo dirsatay gabadha aflagaadooyin badan ay iga soo gaaray hal gabar ay la soo hadashay yurub joogto aan u malaynaa gabadha qabiil ahaan iskuul inay jiraa arrintaa firdows demi waa lagu dhex jiraa waay handhay aboowe iga warsugaan dhahay deeqaldaama u sameeyey wax badan looma dirin laakiin ummadda waa isku dayday wixii kaalmeyn kara inuu kaalmeeyo ilaa adi lacag yarma ilaa wax kun ka yar wuu haystaa gacanta uu ku haystaa waxaan dhahay xataa kula teliya ani isaga telefoonka ma kala dhigno in adeero haddii wax lagu waayo ee saas kuu dhaxashee kuu dhacday xataa booska yaroo haysta gurigaaga dhexdiisa qol yar haddaan kaaga a aasno aniyo ummadda nebi maxamed dugsi qur-aankaaga ilmahaas masaakiintana qur-aan ku bar aadna shilimada kaasoo galo reerkaaga saddex caruur inuu haystaan jecliyo hooyadiisa waayelah ku masruufo ilan qofka bini-aadanka muslimku mar baa loo heeriya qofka cadaalada loogu heeriya haddaan gabadha dhinaceed wareysan lahaana way ignore grace way avoid grace qofku avoid garanayan informationkiisa banaan ma keeni karti nacam qofkan isoo wacay walaale raali ahaadaya kalaayinkayga waaye way arki doontaa insha allah anyway qolka weyna ku jira nadaa kadaan way arki qolka jir anyway bas hadduu ilaahay ku roon yahay gabadha waan isku dayay intagramadeena la hadlo qof haddaa saadka storigiisa uu kuu sheeganaynin dee adigana maarkino wax qofkaas ku jaaj garanaysa inkastaana anaga alla ahayn maa milyun soo dhawaaw haye intuu inuu qofka dulmaya hadda aniga firdowse ah ilaahay hadduu idin roon yahay hadduu qof wax iga soo sheegto qofka wax iga soo sheegta intaan public imaan ka garbixin uu public iga soo dacweeyay dee qof gardaran baan ahay miswaabeyntay nacam arrintaana one week ma socoto gabadii hadda dhinaceeda ka socota waxay ku dhawaajisa one week iyo waxaas bay socotaa arrintan 3 weeks going to 4 weeks weeyaan wax iska dawa wareegayso oo qofnana waxna ka qabanayn okay waxaa kuu soo haray aniga waxaan isku dayay oo soomaali madaxdeeda dhanka aqaanaa ama xiriir gooni la leeyahay yarkii duqa magaalada ahaan jiray oo hadda xilka ka tagay oo taabad ah oo isku dayay waa mashquulsan ugu yiri laakiin wuxuu yihi arrintan johar waa firdowse bal dadka johar joogo ina la raadiyaan isku daya hadalkaasan taabad ka haya daase after that aboe few days waa maalintan video ka duubay 24 hours videoga meel dheer meel ku gaaray video ayaa laga soo duubay uu unhappy uu yahay ila ilaahay aqliga wuxuu noo siiyay waxaan ugu garto oo laga daba hadlayo dhahay waryaha magaceeda sheeg waryaha gabadha waa casiiday waryaha waa heshiinday waa qof la first grani first of talk aldaha waa first ayaa lagu sameeyey hadalka uu kaliya qofka markuu maskaxdiis ka hadlayay markii la handidayo you can study waa akrin kartaa qofka muuqaalkiisa ka dareemi kartaa videoga markaan arkay anigoo wax mufmid sameynin ayaa isaga galay fi wacay warniyo videogan maxaa keenay walaale wuxuu yiri wax la qarqariyo qurun baa ku jiro aniga horta waxaan jeclahay nin oon kareer ku siinaya wiilkaas oo saaqa waxaan kareer yarkaas ku siinaya waa nin rag oo xiniinyihiisu fuulay waana ku sheeg nafta hal mar bay baxdaa hadi gumino ku dhimo wixii ku dulmi kugu samaysa iyadoo xil ku gabanayso waa inaa cadaalada bini aadanka la qaybsatid nacam videogaas waxaan ogaana oo xaqiiqo ah inay iyada force iyo qasab ee qasabtay iyo dadka bulshada xoogay saareen cabsi gashay isaga iyo hooyadiis iyo wiil walaalkiisa waxaa jira gaari gacan ku shaqaysto magaalada xataa cabsooday ana reerka xalxala ula sheekaysta habarta xataa maamada waa hooyadoo kale gooni baan ula sheekaysta xataa cabsi ee cidda lafood u cabsoodeen ayay videos u duubeen miyay fahantay hana nacam videogii yarkii facebook u dhigay weelo xumaatay wuu ka qaaday because wax loo qabanaya male anaa waxaan dhahay aa take the video gabadhiyaan raadiya bejkeedaan galay facebookeedaan sabir kasoo qaatay dadka lama sabrin wejigooda waa titro wax dulmi may sameyn iyada haddayna dulmigu wadin sabirkeedii iyo waxaan soo qoray qoritaan ed iyo video waa dhahay ummadi haddii yarkaas wax gaaro soomaali maxamed la soco gabadhaas ana qabiilkooda dhan ma aha qabiil ma matasho waaba hal qof shaqsi wax dhibaatada sameynayo qabiilna u gafamaa qabiilkeeda culumaa ku jiro dad fiican baa ku jiro gabadhaas ayaa yarkan waxa dulmi ama hadduu dhare ku dhinta wax gaarsiisa because waa nin lafiis u cabsooday hani ilaahay anakana qurbuu nagu beero na joojiyay soomaali haddaanay dadkeena qurbo joogtana xuquuq baan leynao xaqa inaan u hadalno waan jecelnahay since aan xaqa jecelnahay ilaahay wuxuu ugu necebyaa qofka intuu xaqa isagoo og oo abad
تونتي إلهي سيي وبيتش كنت صاغل إسك أهتم أم هادلو أيو إلهي ونعب واه أرحط قاقة إنو مير فقارو وقفك بيد أدن كدا وحكو تريكرين حاجة أدن كيو محل يجرى لعب إيو فناش وحكو تريكرين وإنا أرحط قاقة إسبيتش دادك عضل أنت أفوز كلهين وإنا أدوك أفقستو مصنع ووحقر دا إنا كتبا جيانا كهدان يرتان إنا قرن تيسوا وجيدي wuxuu guwayeen qofkii meeshu ku sheex ku karsanay hadii arar looga daadiyo de waa wax lagu gubtaray cadaab ka doori waa yarkaas qoolaha oo laakiin maanta ilaahay indho u waan because ilaahay Soomaali ba hor wuxuu tirhees ba eegmo ogtay curiyanka waga looma waana waxan ceenka loo yiri oo loo cadibaya kuwa cagaha qabayna ku ilmaqaatan waa aniga oo kala ordayo habeen imaam u maleen dadkina ka fiicanaana ku ilmaqaataa boo because uga tacliin badan waan diinta saas ku xafisay aniga faatixada waan dhaafi lahayn ma faatixan naam naam marka gabadhan hadii aad rabtid in Soomaali maxamed ka soo garbaxdo naad ugu horeeyso gabasaartu qaartahay aniga firdowsi adiga ama maamulyoon saddexdeena maamulyoon arintan waan la qaybsaday way ogtay xaqiiqado maamulyoon way ka xanaaqday arintan dulmiga socdo way ogtay ma fahantay hadii rabto aniga hadda firdowsi dadkada ila dagaal meel ka siga soo galay heer uu saafka aan delete garayaan gaar iyo fiber key waxa uu iska jilay garay facebook message key aan installan ku sameeyay cabsiyan ka cabsonaayo ma ahay was maskaxdoodu wasaqaysan baan diidaya ajirada ku qufulin aanay ugu daartaan gabadha ma kursato nolol maalmeedka ugu daacay marka hadii rabtay inay wareys la yeesho runtu sheegayso maama milyoon ba hooyada dumarka noogu weyn magaalada wax joogo meel xaga garaad iyo maskax iyo aan lagu shubay maama milyoon ha wareystaas waa akfadhiisato ma aba hani hadii hata aniga adina yeesay inta soo jeer baan la hadalnay man ugu soo celinaysay naxam maama milyoon xitaa ma ka qabanaysaa telefoon iska da anigu laba bar saddex bar afar bar baan wacay arinta intaan ku jiray wallahi maanta waan shaqeynay 10 jar baan wacay hadda hortiinan ka wacay marka waxa waayo hadda gabar baa isoo wacday moog inaa maqleys waxa igu tiri walaalay arinta ana galayo ani waxa ku dhayn la talaado waxa ku siinaa waqti ana hani ya ziyaratii ilaahay aan ugu jiraa runtii ilaahay ugu jiraa ilaahay wuxuu yiraahday qofka dulmi gobada marka hadda gacan wuxuu qaan weysaxdan yidda kana xaq wixii dulmi waa la suuliya naxam ma ah aanas isbeekin diinta Soomaalideena qalad baan u aragnaa waxay u maleeyaan qof jilaabiib xiran salaam aleekum ku dhaykeli inuu muslim yahay war muslimnadu waa niyadde ka bilaabataa aniga maanta gabar jilaabiib xiran ma yahay aanas isbeekin everybody know me gabar suwaal shaatigeeda qamaarkeeda iska wada tahay laakiin waxaan ogahay wixii xaq dara ah inuu qofka aadna ku xadgudbin dhigiisna iska ilaali xoolisna iska ilaali dadkii asturnaa let's be realistic ma maliin soo dhawaa jilaabiibka jiidaya anoo xijaabka disrespect ku sameeyay xijaabku ilaahay soo dejiyay waan jecelnahay ayaa ummada dhacayo haniyay maxay kula tahay dadkeeni kale aniga hadda waxaan fariin lahayn wiil aad loo cusuriyay oo Soomaali soo dhaxgelin Soomaali way maqlaysaa insha Allah marba meesha soo fadhiisnaa oo keen develop tagciil cadaabka doori heer wuxuu gaari diinta muslimka iska daay kristaan iska daay yahuud buu galay yarkaas afar sano juu yahay Soomaali lama associate garay markaan la sheekeystay 3 days oo na shaqsooyinka dhibaatooyinka Soomaali ka soo maray iyo familykiisa sideed arug gabadh u dhashay dibka la mariyay sidii loo kala furay oo isoo qaban naag meel ugu daray markuu kaaga sheekeyo tagciil cadaabka doori ay leedahay haddii qaarkood oo Soomaalida ciil bay cadaabka doorteen dulmiga meel kastuu ka jiraa ma fahantin marka baan macaanay shaqaan ku jira maraba inaan lagu sii daaw waan oomanay galaasaha ka jangareenaya ilaahay qeyr badan weydiisanayna xaqna allahna waafajiyay gabadhaan farxii la dhaho anigiidu waa isku dambaabnaa been 3 weeks arintan intay socotay facebook ayga ay ima yaray laakiin qofku qaad doono waxaan taas soo fadhiisan ma dhaho dadka ma dhawaali aya dadku wax sheeganin baa hoos ka aamusan ma fahantin sawir baa jiroon kabarka ma soo saaray xalay xanaaqa xanaaqi ayuu niman isoo caayeen oo iyada dhinaceeda ka socda waxaan dhahay allah ayo gobba ahayo guni rifeysaaye waxaan ugu dalnaa iyada iyo wixii isoo socda oo lagu soo diraysan ugu dalnaa hadalkaas koodkaas iyada ugu dalnaa marka xanaaqsanaa marka abba macaan inta uu ku dambaabay iyagana uu ugu dambaabay anigu waan ku dambaabay calooshaan ka caayeen iyadaan ka caayeen laakiin public lama imaado ma fahantay iyagana way dabaabeen tuu nafar ama Soomaali hadda lagu soo bixiday taagan yihiin masjidada uu ahaayay Soomaali maxay aniga adiga israaceen cid ku taaban karta mana Soomaali lagu soo dhigti kulaha sheeka ku dhacay war waxay iga qaadi karaan mala ana Soomaali shan saxdigo Soomaali waan ku lugayn karaa ma fahantay oo bari baan tagi karaa gudlan baan tagi karaa Jubaland oo xamar oo Hargeysa ummadu waa walaalay wax dib ku iguma hayaan Soomaali way jecel yihiin qoftan xanuunsan ayaa heerkan gaartay iyo xulufeeda wadato marka arintan waxaan leeyahay maamulyoon xagga shisada ugu dhaqsaa baa diga badartay inay ka garbaxday yarkan intaasna hadal ku ekeysina haniyo waan jecla ummadu nabi maxamed waad islaamin ka sa jeclaana nuuq wajigeegina aragtiin way ii noqon weysaa arona kaamirada way ii qaban weysaan aan kaaga soo wacay feestaan haye salaamu calaykum haye wa calaykum salaam raxmad hello السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته
أبا إيه ورن وافي أنا حبيبة واي يا هانا وايو هيا ها أوكي حبيبتي محلة وز أم الله هذا مو مال هذا هاي هيا سقعدك كوفر يا إيسو إيسو عدك كوفر يا هلدا سق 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 عدك كوفر عدك كوفر إيسو محاتري هذا السلام عليكم أنا أباي حبيبي وهي قبل ما أنت أسلها اللي في سقر إسناني قدوبة يا جوغا ودي سنة أرمت ما أنت أو فيسبوك أغنك جري هيا ما إما قليشت سفي عنا أكو مقلا هيا هرسعة في جوهرات هاي طيب جوهر السلام ها أنا مقعيق حبيبي أبدي كاسير يا لدها هلو ماركا ماركا وحا واي فردوسنا ماركا ارين واكو مقلا هاي هارو قول هارو سعو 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 ارين تان هورتو وان منت كبادني سعوتا افر ويك كبادني سعوتا تلي فردوسو كوشاكتي ماركا وحانا هان فيلا يقص جوه ريسي او قشي انيقا فرحي والا هالي واقبر ولا شيء او سوكرني او ان درسنا هاي ويلك إسحاقنا إسحاقنا وويل والأركى وثنين درسنا هاي والأركى بسحيبيهين مركا أنا فرحي مركا وريس توحي قلت له وترى هالشيء سواها إن أنا ماشي مساجد كدسنا وإسحاق وأنا مركا مساجد كده بمية أنا ماشي خل خير دو مركا قلت على جلي وعملي حتى وحي يسوع درسي مساجد كسيد الله بس أول مركا ما كيسيونن وسابكي وصو درتوا هيا مركا واحد إير حال خير مركا واحد إير جوهر ومجالة يخبض إنه الجوهر كوالا يخانا مساجد كار بدل اللي هو قفل وما هاير قرن هوية بيبقى قلت لقى شيء مركا عروب بكس هدي لو قلت إيه ماشي وصق ومركا هو كدوا ميل أنا وقص وقرني مركا واحد إير دكس ميل كلو إنه قد استأنقه الشيني مركا أنا وانا الله حلي حد فيري ولا أوكي أقدر هاي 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 walaalkay waxaan u diray axmed oo xaqiiqeeyay inuu la hadlo oo arintan la qaboojiyo oo waxa qorshe aleena marka isaa wuxuu yiri haday saatay gura gurigii iga banaan hadii ii dhisaay diyaar ku farxiin waxay tiri waa u dhisa haye marka arinta iyadoo saas aan ku ogaa aan oo waxay tiri dadayso wakiilata aan odayaala wacay waxaan raha la galo sida iyadoo arinta ogaa marka aan wacay oo aan arintii maxaa dadaga isoo gaawil rajoo hara yurbi iga soo wacay dad badan waxaan erwaal ugu jira kadibna waxa war ugu soo gaar arintu waa socon weydi oo lagu kala booday farxiina waa wacay waxay ma aragtay aniga haddu kuma bicin waa u sheegani farahan kala baxaan er marka arintii marka arkay inay oo ila laabashay yeelatay marka laakiin hadda rajoo harna diyaar u nahay wixii loo qaban karo wiilka in loo qabto arintan wanaag in bil Ramadaan waa wanaag in lagu dhimeeyo farxiina waa la hadli karaa qof uu laga adagay waa qof soo laga maadka okay farxiis rajawar hadaa tihiin caawa ay wada maqlaysaan rajawar hadaa tihiin anigu wiilkaas maskiinka ah dugsiga meesha ay dhistay haduu dhiiqo noqonayo hadii kale ayga nadiifsanaayo wuxuu taagayaa meesha ee dugsiga aniga iskale halaysiyo ma la siin karaa ha imayo anigu inta salaaga soo garbax rajawar hadaa tihiin أنا واحد كلام بهني. تاذا كلا ويل ك جبرنا تاذا كلا فير جبرنا أو أشياء كيس إن فرحية ذا فردوسة واحد يجا شيء كيس إن اللي سواها لسه هنجبي. أول عاي مع هركة جارسية. مع هركة جارسية. والله فردوسة مساكين ولا أنا ما يسوا هنجبته. ما أوصل قف. هيا. marka waxa way abaay rajo war hadaatiin telefoonka aan kugu badalay abaay dad badan oo horto xidna sameeyaa jiro aniga farxiyo may abaay ha may abaay dadka soo aniga laftigeega markaan sheekadaan galay oo wiilkan arkay waan booday waan ka naxay rajo hadii ama ogeyn aniga farxiyo inay tahay ma ogeyn may fiir farxiyo inay tahay aniga ma ogeyn qof ahaan markuu wiilkan arinta sheegay ma sii dhageysanin waan ka gubtay waa boos gareeyay rajo har waxa arwiilkan waxa loo qabto
أني ما كنت دب أن أغادي فرحي إني فاتلات كيدا هاي أنا وعي لكن أنا وبدي جاي سن فرحي إني سنكر فهي إني ما أغن مركز دب أغادي لكن وحن كون شغا إنا نقابلنا نديارة أنا معناها قفا قفا ينكفي لنا أيو فهيك سوفي على لو يقانا رايحة تحوث الجرسة أهين ما أهن أنيقا إله رأي هو أقول بك صدو سنة كسوة مقانا بلاتي يدور ودك هاي كسوة سنة لكن قف أي كف سورتو ذا معها إني دلو هاي جسدد وحا يجيرو أنا إيسو هاي نجيب بركا أنا قويل كان أبدو ذاي وهي روحا ليرو ولالكي أي قويل كان ساحيبهين ولالكي يا برشاد سوماليكا ولويل كان فيسبوك الأسوء قلينو يو أنا إيقا نوحا ليرو دي ردا كوضا أنا حتى لكن فرحي لكم اللحين مارك الدد بضانا وحا يجيرو مقا عيد إذا بدركو سبينا يا أباي فردو سلف تقاذنا وحاوا إلا إي لحظة شو حكفي رسط ما أحن مدها يعني آخر الدين عيق من إي مقرأي فحي حتى قردران تهن وإلا قطع حبي لقى قردري هن وإلا قطع فسوك علي ساسنا وفير ورار كالا بقى أغيلي مركا لقى قردري هن مكو قردري مركا لقى قردري هن أصحاب تلاتي لكن مركا قردري سيوه إنا تخبرنا أوكي حبيبتي waad mahadsantahay telefoonka kugu badiyay adoo meel dheer iga soo wuxiis waqtigaaga isiisay marka calay salaatu salaam marka waxaan ku leeyahay xabiibti aadiga ayaan ka sugayaa jawaab anigu reer jawar hadaatihiin ha layga soo garbuxo anigu wardan ma rabo masaajidka way dhismaho meeshana dugsiga quraankiisa u baahana anigu fuulka walaalkay furaha la siiyo daasis war kale anigu iguma socdo wixii intaa ka badanna maaho dadu xirta murun iyo digaal iyo qaylan in murun iyo digaal iyo qaylan ma galay laakiin anigu halkaas soo fariisana waa sheeg wax khaldan waxa la qabta umada Soomaal dhanba isku wacaya Soomaal weyn oo dhanba beeshkayga ku xiran Soomaal weyn dhanba anigu halka u soo fariisana dadka bisay wareeso hana meesha fiiri masjid waa dugsi ma ahan fiiri abaay waxa kala saar xabiibti dugsi iyo masajid waayo meesha hadda masjid aan laga dhisay fiiri hadda masjid aan laga dhisay هي ما سوى وحي خير كشخي I agree with you أنا I'm 100% with you لكن ماشي مسجد واي حبة أو دوكس اللو ما بيسا سيئ إيقو شك ما يا ما يا أبا أنا وإيه سوى درت إن فقط كان فوقو سوى درت وانا إيادا مكاخاذان آيا أمر عديق أرق ماشي سيد اللو بيسا إيادا ها سوى هذا الشفيري حبيبتي النمبر كايغا واهي سا اني وها الى النمبر كايغا انا سينا ايدنا والله الله وين اني هو ايدها الى اني والله يري والله دمرو اني هو الا غبداس ايغلا سو حدشو اما اديغان كو امينيا مس اني هاي سو حدشو النمبر كايغا واكاسا واهي ستا ان شاء الله كان كر حبيبتي وحا سمينا سويرده اي سو درتي وحا دمر كلام ايغو سو علين كرتا برنامج غبدي يري سي عاوينيسي هورتو سوماليه غبدان ان كغا شكينيا gabadhan waa gabar walaashin haloo duceey gabar yar oo jawhar joogto oo indhaha maxabiibti maxaa tiri gabadh indhaha ma wax ka ahaayeen waay aba indhaha waxa ku dhacday jabeeco marka iyadoo gurguuranaysa haye ah halo ah aba marka gabadha waa ku soo diray sawiradeeda indhaha waxa ku dhacay miisala iyadoo yar waa agoon marka isnaay dijo hermel oo barakayaasha idinkeenan ka soo qaaday alxamdulillaah dhaqtar muslim oo halkan joogan kala hadlay artu yeeris arinteeda diba socday dubaaya joogta hadalka dubaayaga soo wacaysa dubaaya jooga bangi dubaay ku yaalo nur bank la dahay qarashka bixiyo $4,000 oo US ah alxamdulillaah dhaqtar kana free buu ku qalay saddex qalada martida oo given successful waa hal erha wax wa ta aragta ishi kala hadda talaadadaana ku noqonayna hal qalid kala u dhigay Allah u soo duceeyo u soo dhameystiro wa soo duceelinaya markay dhameeyso insha Allah ana wax information oo dhan ku soo siinaya bi indila anaga reer jawhar hadaan nahay qabiil kale ma lihi dad jiclaan nahay marka dagaalka sokeeyo waxaan filayaa waa magaalada kaliya aan dhigi kara dagaalo oo dagaalka uu soo ka dhicin marka abaayo insha Allah waa wada xiriireena haye macaan badan gabadhaha ila soo hadasho farxiyo u sheeg haye abaayo haye assalaamu alaykum Soomaali ani waan saaxiibada good night habeen wanaagsan lixsa habeenimo ee tibri 6 in the morning baan kacaya maamuliyiin waa ku soo wacaya maamuliyiin nambarkaaga inbox ka ii soo geliya سعيد فارح لينكس سعيد فارح وما جهد قرارك سعيد فارح يا الله هو سعيد فارح لينك واسوق لما مليون وركاغا جير وحا اي سو قرا سعيد فارح سعيد فارح وحا اي سو قرا عفسي مسامحه اذن لا ياهي
هل سعفي علوشي نسافي هل قدي دول ميغانا اسكدايا دول ميغانا اسكدايا ور دول مهر مركو مقاريسي ور قريهينا مقدا ور قلبيينا مدو انتيا تغيسين كوكا كالالالسي مك أبت أدونكا مرسانيسي دع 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 رصة مركا تغيسين كالالك ساو اكتهين سعيد كومتش هذا قرالكا ايسو قر قبضة هادار سعيد فارح واكنا سوك هذا أنا كصاقة منها السلامة قبل أن نشتمو دم مليون وركي سكيني نسوب موقفت أصاوعه ما قبلا ما مليون كان يقدا والله ما قبلا يا وأوعي يا ودعو يا ودعو يا ودعو يا وسقي أنا الدنيا ذا إلهي واد الظلم إسكو وذا الراعو الله أنا قصة ما الظلم قنت لي دين جينا يا آخرة إلهي دم بيجينا هدافة سوى كو إلا مركلا كو إلا وإيقا قبن واي مركلا كو إلا وإيقا قبن واي كو دا عفسي مسامحة إذن الله يهي قول إقوى نما إذن رجي شن واسيحانا واسيحانا بوم اهدنا بوم اهدنا بوم سيد ما مليون هكاس اكو حصي I love you سلام عليكم ري جوهر انا قصو قربحا ري جوهر دلمي مربنا انقو اذنك هدا دلمنتهين انقو اذن هي لها عفسي مسامح I love you ما مليون هدا قصو عقدك مركا كبوح السلام عليكم